السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت يا خيمة بدن سود وهذا وقدومي أسأل حق لك برشادة وإني هيا وربحنا ذي أقدم بي ودو إلهي المو هن عاوك هلنا لما تدلو قيسنا يو ريان رو سودو إنا ذرتي هروا هنا عاوك هلنا لما تدلو قيسنا يو دومر كيان الصوماليات ودك سعودي عربية شمس حسن سودو محمد عبد الرحمن سودو ولكن معاني مركو عروا عرنتاس إن أنا عاو كهلا أصحابي هذا وقت أهل حنصوغ بندونا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سعيد فرح عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحم غالي سودو وحاي لسو عريرة قبر سعودي سعودي عربية جوكته وحين إيش أكتر دباتوين آذي آد إيجا المنسيي تاس أو أن أولي هابي شمسو عليكم السلام الليبان عليكم السلام سودو هذا سحبتي إذا وركو حاروا سحبتي إذا خيماها يقاياها بضن إنا إلو ذاكتين أن لبات تاس قبلها إنا الصومالي لو قوكي سنة ودنك سعودية إيضو ضد أجندية انتي كسو قدان عليكم السلام إسماعيل سامي سودو أن دالمر قادر وكوجي دا ولكن معاني بغرد دين سودو marka waxa rabaa inaan ka hadlo caawa in arinta in suuudiga way caawa in gabar Soomaaliyeed oo ila soo xariirtay ayaa wax iga codsatay inaan arintaas ka hadlo in waan arin aad iyo aad in oo galay yaabay in aday hadda joogt kamerada soo dalbo walaashay macaanto alhaam in waxa rabaa arintaas oo gabdha Soomaaliyeed lagu geysanayo wadanka Saudiiga in iyadoo in telefoon ay sahaysan إدّي الحريري كرين لجير ديلايو شوكي وكو جدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ولا شيء معانتو بركو حان عاو أصو قلي أرنتاس إنان كهالو ضدك الصوماليين ناو أمبديقو إن دومرك الصوماليين سعودي قلو قاضي وعدبات آدي آدوين وحاروا أسعبتي ذا قيماء يقايا بضن إن أرنتاس إني سوب قبيو ما دام ضد بضن يقعد صدين dumar keenna waxa lagu dhibaatay Saudiiga jirdil dhibaato oo aan laga soo kabsan karin amran mar dhaw soo galaysa yes arunta alhaam waa kuwa dawladda soo dirayso ma sha Allah waa arin aad iyo aad asxaabi fiidiyowga lama share gareynayo please waxaan ka codsanayaa dadka fiidiyowga share gareynaya waa u jeeda please fiidiyowga la share gareeyo waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u bayaaniyo waa dhibaato aad iyo aad u qabsata gabdhaha la soo qaadayo Saudiiga la soo qaadayo waa hal laga joojiyaan leh familyo dad gabdhaha dadku u dhiibanaysiin maasha Allah waa runta alhaam kamerada laakiin kuma dalbana inkastoo aan rabnay inaan amran aan sugano ay nasiido warbixintii adigana kamerada inaad dalbatid waa inii bayaaniya walaalkay macaani waa gabdhaha la soo qaaday oo lagu keenay fiisaha iyo ama dawladda soo dirayso aad iyo aad gabdhahaas ay u dhibaateysan yihiin warbixinadii ugu dambeeyay ayaa gabdhay ila soo xariireen aad aan u la murugooday walaashay welina may soo qabsanaa u maleeyna kamerada waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u bayaaniyo gabdhahaas ila soo xariirtay waxaan rabnaa inaan qof walba weydiino qaalid oo soo wacaya fiidiyowga dil shar shar gareeyo asxaabtii qiimaha ay qayaha badan arintaas waa arin aad iyo aad noogu ah mugdi waa arin aad iyo aad ugu xumaaday been meeni sheegayo wallahi waa arin aad ugu xumaaday in gabdheheni intii la gato la jirdilayo meel magaalada ka baxsan la geenayo waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ilmahaas geysana العام كاميرا صوت الباي كاميرا كوما دالبرا خالد كاميرا دي سكن التليفون كلمة كجاري مركب حربة مايا كاميرا ما يجي قرر كوسا قرر هرتي الكاميرا كوتا لا صوت الب ولي واسوي أنا قبل دي يقعد صوتي إنان إن لا حرير نو إلا سو حرير تقول بحنتر بتين النصيده مركب حربة عرمتها سنة عاو جبريل والله دباتها لوجي سابرادا مال دورة لكي ولا جبتها
gabadha iyada oo inaysa ila soo xiriirtay oo kamid aha gabdhihii meesha joogay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, fiidoga la sheegaray asxaabay, please, waxaan rabaa marka gabadhii joogtay inay nala soo xiriirto oo aan warbixinteeda ka dhagaysano. Niyo, gabdhaha waa la jirdilay, telefoonna ma haystaan, 24 saac waa lagu tuntaa, waxyaabaha kale ma rabno inaan meeshaan ugala hadalno. Adiga dhibaato aad u weyna loo geystaa, dhibaato aad u weyna loo geystaa, dhibaato laga soo kabsan kara maaha, waa dhibaato aad u weyn. Marka waxaan leeyahay walaasheena si loo soo galaysa aqoona umalaynaya, waxaan rabaa in gabadhaas ila soo xiriirtay inaan dadka u bayaaniyo dhibaatada loo geystay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ayuub walaalkay macaan waa kuu jeeda, waalaykum asalaam. Marka waxaan leeyahay halaga waantooba asxaabay, fiidoga lama sheer garaynaya asxaabay, waxaan rabaa marka inaan ummadda soomaaliyeed u bayaaniyo gabdhaheenna waa la gataa, dhibaato weynaa loo geystaa. Marka gabadha ila soo xiriirtay ilaa haddana ma aqaan maysa araga umalaynaa leefka. Qofkii jooga bis ayaan sacuudiga wacayaa, please, qofkii jooga garaad cumar baraad oo kaaga mahad celinaya oo kusoo wacaya, qofkii jooga sacuudi carabiya keliya ayaan wacayaa. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Umayo waayo, waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugannaa amran cadde, ayaan sugannaa. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cabaas. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan salaanta ka qaadin yuu sii arag, salaanta waa ka wada qaadaya dhammaantiin. Fiidoga la sheer garay asxaabay, waxaan rabaa marka gabadhaas alxaam waa ka xumahay, kamerada geesay ku taala, meel geesa waa ku dhufane, waana arkaa inaad dalbatay, waan kusoo wici karaa. Maya, haddaad warbixinayn abuu gabdho dhibaato haysata abuukar, dhibaatooyin ayaa laga soo sheegay gabadhaa ila soo xiriirtay oo gabar meel ku dhibaataysan ii sheegtay oo la dirdilayo oo ciddeedana aysan la xiriirin. Marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed, gabdhaha yaa laska gedin, gabdhihiina sacuudiya loo qaada intii la dhaho waa diban yihiin. Marka waxaan rabaa qofkii sacuudiga jooga oo xogtaas haya inuu nala wadaago intaan gabadhaas ka sugano. Waxaa laga yaabaa inaysa aqoon kamerada si loo soo galo, caawo dhan isoo wacisay. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, dadkeena waa diban yihiin. Adiga haddaad joogto warbixinada gabdhaha loo geysto ma noo haysaa? Garaad cumar raada inaad joogto waa ognahay. Warbixinaan ka rabnaa warbixin gabdhihii duurkaa la geeyaa. Khaalid, haddaad sacuudiga joogto saaxiib kamerada oo kusoo wacay kamerada kaa qaldan, gabadhaan sugannaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha la keenayo oo la gadanayo oo loo geynayo dad magaalada ka baxsan oo ku dhibaatoysan oo ciddeeda la xiriireen. Abuukar, waa magaciisa Khaalid. Khaalid saaxib, adiga laftigaa kamerada aqoona umaleyna, saddex maran kusoo wacay. Marka arrintaas aada ugu xunnahay, fiidoga la sheer gareeyo in gabdheheni la gato oo meel duura la geeyo oo ciddeeda la xiriiri karin oo la jirdilayo. Aniga gabadhaa isoo wacday iyadoo ilmeynaysa oo arrintaas aada uga xun, waana kalaga waantoobaan leeyahay. Gabdhihiina meel xuna ku dhiibinina, waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqayaa meel walba ay joogaan gabadhaada rasta kusoo wici doona, abuu kusoo wici doona. Fiidoga la sheer garay asxaabay, waxaan rabnaa gabdheheena in dadka fiisaha ku qaadaya oo dadkooda raba inay gabdhahaas gubaan ha ka waantoobaan, ha laga waantooba. Arrimahaas waa arrimo soo noqday. Qof walbana dadka sacuudiga jooga waa la xiriiri karaa. Dhibaato aad u weyna gabdha soomaaliyeed ku haysata. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo waalidka gabdhahaas dhalay, wallaahi gabadhii soo wacday aad u ilmeysiinaysay, waxay ugu qasbay caawa inaan leef usoo galo, waa iyada daraaddeed. Marka waxaan rabaa asxaabay fiidoga hala sheer gareeyo, waa arrin aad uga xun, waa arrin aad u xun. Aadan ugu xunnahay in dhibaato gabdhahena saas lagu geysto iyagoo la leeyahay shaqay u aadayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u bayaaniyo arrintaas laga waantoobo. Walaasheena waxaan ka cabsoonayaa kamiradaysa aqoona umalaynaya, ilaa hadda waan sugayaa. Waxaan u bayaaninayaa ummadda soomaaliyeed gabdhaha fiisaha lagu geynayo waxaan rabaa in arrinta sacuudiga ninkii war naga haya inaan dadka u gudbino. Waxaan rabaa in qofkan xogkeyn hana dhegaysto
انت وربحين كيلنو هيا قرد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو براد قادو ما سنت براد وما سنت ال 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 وما سنت ما انت او الا هذا قدك اسو قبسن لا ايي دد كان وجيد هذا قبرك لو جوجته او تري واسح كاميرا اسو قبسن لا اداي مره وحن كارمنا حقت او وين سعوديه كجيره ان انا نوبيا نسيت غير الله كسيو ان ادم و احمد قبداس او نسو اسو وعدي مره وحن رما ان ارنتاس ان اد وربحين نغ سيد waa ma santaa my brother brother dib farabada ma jira dadka waxa waayo waa guriga lagu xiranaya waa la darjilaya dad badan baan way la soo xariireen marka maalmo way la soo xariiraan waxa waxna kama qaban kar dhibaato dadka keenaya oo wadanka keenaya oo dhibaatada oo wata Soomaa waa gartay marka een sidee waxa ku dhacaan gabadhan visa lagu keenay een cidaa loo geeyay een ma dadkii cidaas u geeyay lama xisaabtamaan oo qoftaas waa laga tooga laga tagay miyamise aan in ila xal la xariiro oo ay dadkii keenay ila xariirto ma hamiya meshay yaa la xisaabtan wax la xisaabtamay ma jirto la xisaabtan ma wajirto wadanka ma ya dalka ma ka Allah Soomaali yaa la xisaabtamay Soomaali ma la xisaabtamay qof kasta oo nasha shaqo oo kasta oo dadantii soo fiirsanaa Soomaa igu jir wax yar igu jir gabadhi aad ku jirtay gabadhi ay la soo xariireysay aan aqal dadku aan halkaan qoraal igu soo qorayaan marka ay warbixinta la sii wato. Hello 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 great ay maya maxay ku dhacdaan ku dhacmaan dadka gabadhan fiisa lagu keenay wadanki fiisa lagu keenay dadkii fiisa ku keenay iyo cidooda wax xariir kama dhaxayaan miya marka waxaan rabaa inaan umada Soomaalida u biyaaniyo gabadhii way la soo xariirtay iyadaan suugana qadka markay soo gasho waxaan rabnaa inaan umada Soomaalida u sheegno in dadka Saudiiga gabdhaha laga geeynaayo in laga waantoobo. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tan qoraal isoo qorqorisa mana taqaan fiidiyo si loo galo dadkan. Marka waxaan rabaa inaan umada u cadeeyo war dadkan Saudiiga la geeynaayo ha laga daayo asxaabey fiidiyoga lama share gareynayo please. waxaan rabaa inaan u cadeeyo umada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha laga waantoo ninkii rabay inuu gabar Sacuudi geeyo ka waantoo gabdho badanaa ku dhibaataysan Sacuudiga. Waalaykum asalaam waraxmatullah maariya. Sacuudiga gabdho badanaa ku dhibaataysan gabdhihii duurka la geynaya xaafad ka mid a lagu gadanaya ciddan u xiriiraysa male maasha allah warkaas fikir fiican ha amran cadday waa kuu jeeda la kaamerada kuma dalbana amran haddaa ii jeedi kaamerada soo dalbo kaamerada isku aadina daarta la kaamerada soo dalbo way soo gashay amran way soo gashay marka waxaan rabaa asxaabtayda inaa gabadhaasi la dhegaysatiin dhibaatada ay meeshii marka hore iyada ku qabsatay haddana dadka Soomaalida ku haysta marka waxaan rabaa kaamerada dalbo amran haddaa ii maqlaysa cadday kaamerada kuma dalbana walaashay kaamerada soo dalbo marka waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u bayaaniyo meel walba ay joogaan. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahena dhibaato haysata Sacuudiga ku dhibaataysan yihiin dhibaato ayaa ku haysata Cali. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi fiidoga la sheer gareeyo caawa barnaamijku waa ka bedelan yahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa Sacuudiga meel duur gabdha Soomaaliyeed Sacuudiga meel duur lagu haysta dhibaateena ay ku qabaan ilaa hadda wax la xiriir ciddaydiina meel ka wacan maayaan waxaway dhibaato askaga haysata gabdhihii waa la gadanayaa dadkii laga gadanay dadkii meesha geeyay dibda mool xariirayaan waa xoolo la iska gatay oo dibda ma loo raadinayn wallahi dhibaata meesha ka jirta dhibaata meesha ka jirta ilaa qofku soo gurdaamiyana ciddeeda ma arki karto sababtoo ah ninkii gatay dibba uma raacinayo dibba uma raacayo waxaan leeyahay amran hadda ay dhegaysanays kaamerada kuma dalbana amran kaamerada dalbo marka waxaan rabaa in laga waantoobo dadka gabdhaha fiisaha ku geynaya dadkoodana iska lacag iskaga bixinaya ama dowladda ay u qaadaso waxa ka jira mana waa baadil gabdhaha Soomaalida waa dulayiin waatan maasha allah maasha allah marka waxaan rabaa inaad ila dhegaysatiin dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed meeshaad ku haysata amran qabo waa ku soo wacay kaamerada meesha ku dhuf amran ay soo dhawow
هيا باي ما عنتو وحاربنا إنا نقوار رمتو دباتة سعودية قبلها الصوماليات كويسة ضدكو الصوماليين إنا يكون لقي سنيان هلو هلو مين مقشع سيفي عنكو مغلا سيفي عن ها مين مقشع دي باي سيفي عن قبلها الصوماليات أنا حالي راسك جوغ ماشا ودن كينو هيا مع السبب أي ود جوجيان نافا فايبل دبعت هذا ماشوا قبل أكون سمعت كويسة قبل سمعت حال ده واحد سعود عربي نجينا لو بقولك بحسم السنة سال لي بس بارك بس يبعد العقد تاش قصتيد العقد دي أرد الوو ده نص أسكريو نص نعداد على بوسينا واجد حقي اللي جينا يا مركي سكبا سكبا لا إذا لو جينا هذي عد لو جينا أيك شقمة كقولها همبا. واقرتي مركز نمكي كان يعدي دبدم حرير ملمية قبل واحد تلفون يو والله ما سيني. تلفون ما سيني قرته. واقرت. مركز دتكي قبل فيسا قبل يلو كان قبل سو تاريبتي قبل فيسا لو كان وعافي عن قبل فيسا لو كان مركز عارف تدتكي وعارفنا هنا دكوا فايز ما دام السعودي جوكس. قبلها مركي في سلوكه كان مقالة ده اللي جينا من زمان مقالة كم أحسن سعود عربي خوف ناقص تعيش غرب تو نمن كان لا يهات ليسا هذا لها شن والوك هنا نمن كسو مالي ميا مسوا عرب نمن كو كسو ولا يعني سو مالي ولكن مقلوك كان واحد كل ورقة عرب وان قرون كون ناقف كس قدي قرون كم هذه قبروا البناكتك وقرني ذا وضن واقرتي مركا وحول الله يسكت قتي عمل مركع قبل ناس تليفون عدي ما سينا يا المياه ما له سينا تليفون قارع السيا قارنا ما له سيا واقرتي قارع بقول كي بحلا عد في عنك هذه سال سينا واقرتي مركع لبعض صدق مركع عدي كل سمينا يا محاكم إذا ما له جير دليا ما له عقله ما سينا يا المياه قاب كلا ولا غميا هدي هذا تلفون يسن عدة هدي قفت كنت إيه ده سو موبايل والسيال لي هاي لكن موبايل لو مسين عيو واقرتي إن مركا إن موبايل ما عدة ودي ذي أو موبايل محله سيوي ما حد هاي عشان موبايل موبايل كهدي لو سيو قف ماشان جوك تهيل سوال حرير سا عدة نوقت تيجي هداك تكتن ناكتا حاكم مغن لعكت دي وتأم ماشان قوك يعني أوكي مركور هناك تعال عقبي بني نبغى كان اللي هذا قبر قدام هذا اللي كانوا سومالي الله يسوق هذا البورك لوك اللي قدرنا قبدي يعدي ميا ها واقرتي مركا إن حاجة إن حاجة وبسوع يا قط كي جوجل بليز إن مركا محارم أنا نوفا في سيد ما المجال هذا كبر حسن وقبدي إيش إن حاجة محمود واتغنى ميا إن حاجة محمود وجهك تاوي أكتا عيد نفس الكلام ها وجهك تام. سوعي ترى وقوع يا إنا حاجي. مركو عارضة إنا نوفا فايزين. لو أعتقد قبلها لو جي سنة يفرين تا فرسو. ما المجال هذا كبر حسن مياه. ما قفل مي لقي وقار ما المجال هذا كبر حسن لقينا قارن المجال هذا لقينا. واقرتي مركو مع القصة ما نيا. أنا حاكل تن لأن إسك جوج عندك كوب بدن أركاني أيدا ما صباح إسك جوج مقال عندك كم حيوم ولا إن مش وحو سهريان أدينا كعلني ست ما دبعت هذا واقف يعني عندك على قدني دبعت هذا مركب قبلها السعودي اللي هو جي سنين معاك كم إذا مكوفسيا مجردلا ما سعيد الله وش قي سنية ملحونة السحينية من أنا فاهمين نقص إذا ما دام السعودي جوج واحد هذا أتكلم إذا عندك سامري دبعت هذا مال في عن ملوسي حنا وإنه شرفته لو ديل والقار ولو ديلا قار مال حنا ناسي حشا قار بر لمسيو قار موبايل لمسيو قار والجر ديلا سفي عن مركا إلا قرمي مركا أنا هذا قور أمو قور أسلي ما أنا هذا هي قور أسلتي ما دين قور هذا قبل حد سليمان حد ما أنت حد بيرمان بيردم بحد يا لو دودا سفارة لو دودا نمنك كان
codkaa ka gogaahay. Ha, waa gabar aad u yar, waa gabar aad u yar, Amran aniga aqaan, waa gabar aad u yar. Marka Amran ma maqlaysaa? Hello. codkaa ka gogaahay, marka waxaan rabnaa inaan noo faahfaahiso xiriirka ka dhexeeya kuwa gabdhaha gadanaya iyo dadka carabta. Gabadha wax dambo xiriir lala sameynayo ciddii ma jirto miya gabadha, ilaa goormaa ciddeeda helaysaa, ilaa xiriiraysaa ciddeeda, ama ay helaysaa inay Soomaali xataa soo dhex gasho? Ha, Amran. Hello. Amran, qadka ka xulo umaleynaya. Kida ka xun, aday walaashayn kale ay ku jirto. Dhibaatada waa u jeediin aad maqlisiin, waa gabar Sacuudiga joogto ila soo xiriirtay, waxayna ka mid tahay dadkii markii horeba iyada lagu sameeyey nuucaan oo kasoo baxsaday, haddana dad Soomaaliyeed u joogto shaqo kalena heshay oo fiican. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo in Sacuudiga dhibaatada ka taagan oo dadka fiisaha lagu keenayo xoolo ay yihiin ay gabdhahani sharafta lahaa ee dumarka ahaa ee quruxda badnaa. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi fiidooga lama sheer garaynayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo, caawa wax kale uma soo gelin, gabdhahani sidii xoolihii ayaa Sacuudi lagu kala gataa. Waxaan ugu baaqayaa Amran, kamerada kusoo celo, ku jeeda kugu soo celaa kamerada, ina xajiyaan wacnaa balsug ina xajiyaana. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo dhibaatada caruurteena meesha ku haysata, gabdhahan yararka quruxda badan waa ujeedin, gabadhan gabar aad u yar waaye, Sacuudigiya sida xoolihii lagu gatay, kabacdina dib dambe Mawla Xaroores waxaa loogu sheekeeyay in Sacuudiga ay lacaga iyo barwaaqo yaalaan. Waxaan ugu baaqayaa in arintaas cid walba ay ka waantoodo. Ninkii gabadhiisa geystow, wallahi gabadhaada lacag kugu maqlayn. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina xaji soo dhowo. Waa kaa qaad walaashay macaanto. Waa ka xumaa wallaahi, gabdhaha Sacuudi Carabiya dhibaatada ku haysata aadaan kugu hambalyaha inaad bulshada maasha allah tabaaraka allah adigoo kalena allah noo badsho. Aamiin aamiin abaay macaanto. Waxaa ka rabnaa marka maadaama aad Sacuudiga joogtid dhibaatada gabdhaha iyo qaabka loo kala gato, maalinka gabdhahan ay isu xiriirtay caawa ii sheegtay, sidaanaan caawa barnaamijkan life grumbay iyadaa marka aan ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan dadka gabdhahooda iska soo diraayo iyo ajensiyaasha xamar ka soo qaaday ama dowladda ahaato elaborki lagu kala gadanayo gabdhihii dhibaatada meesha yaalla iyo fariinta aad diraysaa rabnaa inaa ogaan. Aniga fariinta aan u diraya horta gabdhaha hadeertaaneetood oo joogaan meesha insha allahu tacaala intii ka warqabtay intii taqaan waxaa ilaahay subxaana watacaala ugu baryay horta inay ilaahay kasoo bixiyo, hadday imaqlayaan intii imaqlaysana ay u caawiyaan gabdhaha si ay ugu soo baxsan karaan guri carbeediyeysan gabar gumaysi ugu jirin. Taasaan leeyahay ee dunuusi aan anaga dhibaatadaas ku arki jirnay, annagoo xurriya u shaqaysanayna Sacuudi Carabiya ee dunuusi aan u aragnay dhibaatadaas dhibka ku haysta gabdhaha Sacuudi Carabiya jooga oo micnaha la geeyo oo Soomaalida, waa ka xumahay hadda ha kasoo cordaan safaaradan safiirka noo jooga iyo qunsulka jiddana waa cambaarayha, waa dadan bil aadan ahayn insha allahu tacaala gabdhahoodaana ilaahay ka tusinaa inay gabdhaheena ay abaarta iyo dhibaatada inay gartaan, gabdhaheena ay ku tanaasulo ay waxaaseetood ay moodaan micnaha ay gabdhaheeda gartaan. Wallaahi ilaahay idinkiis farca iyo firki ay yihiina ilaahay tusinaa insha allahu tacaala. Haddana ha kasoo tagaan Sacuudi Carabiya ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan ka rabnaa inaan noo faahfaahiso, waa ognahay qusulkeenii waxna ummadda Soomaaliyeed uma qabto, waa fahnay taas oo markii hore meesha wuxuu ku yimid sharci darro iyo uu ku joogaa waa dareemi karnaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano caawa kuwa dadka gadanayo maxay yihiin iyaga, oo dadka su-aal boorka keenaya oo soo qaaday oo fiisa u dhameynaya maxay yihiin? Aniga maxaa ahaayeetood aniga gudoomiye, ani horta hadda Sacuudiga ma joogo, Sacuudiga waan ku noolaan jira, dabeecadda waa aqaanaa, carabta siday ula dhaqantaan kasaa gabdhaha Sacuudi Carabiya. Aniga waxaan arkay gabar Amran, kamerada soo dalba kuma dalban abaay gabdhaha denuusiya laga keenay oo sida maqaawi aa la dhahaa sida gabdhaha hadda lagu keenay oo Soomaalida camal lagu keenay, waxaan arkay aniga gabar reeray u shaqaynaysa carabta way usoo martiyaa, qadaamadana way soo wataan, gabar joogto oo ilmadeernahay ina hadeertaaneetood bay maqlow hayso caawa guri ay joogtay ka shaqaynaysa gabar reerka familkooda u keentay gabadhii, markaasay ku tiri adigu anigu maamada waxay ku tiri way xanuunsanaysaa,
way iqabataa marka iqabato maamada dhuuxa ana waa koraa aniga taasa marka adka in lagu yiri Suuudi Carabiya sida lagu sameeyo oo carabta gabdhaha ee koraan ee wax kasta ka sameystaan naagaana kaniinina ay siiyaan ilmaha laga reebto laga dhalo wallaahi qofka Soomaali haday gaarto waa ka xuma ilaahay ka soo saar gabdhaha adeegaas u soo baxsa Suuudiga Suuudi looma shaqeeyaan madaxaas ay ka sameeyeen oo islaanka dukadaan a ilaahay ka sameeymaan dad bilaadii khaanama dad umada u gargaar ma ahan waa xaasidiin waana cambaareyha dadka ka gada oo soomaalida ah ilaahay masiibo ay ka maahay gabdhaha masiibo u keeneen waxay gabdhaha inta faanaha raadiso inta hadda la yaqaan oo soomaalina laga soo wada qadaamada jidda deganaha u yimaadaan iimaal kasta waa ka hadaa mid ku weydiino adiga hadda Suuudi waa ka tagtay Indonesia joogtaa Indonesia dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ku haysata iyo kama wax ma nooga horumi kartaa aniga Indonesia ma jawaan ku dhaa gabdhaha Indonesia laga soo wado sida Soomaalida hadda darta airport-ka looga wadanay amala Indonesia inta laga keen dhibaatada ku qabsata arki jirayaan ku dhaa Suuudiga aniga waan joogaa yaa way dadka qafafaya dad Suuudiga joogi jirtay waxaan rabnaa inaan ogaano Suuudiga dadka gabdhaha keenay yihiin Soomaalidaas maxay yihiin ma ajensiga yihiin qaabkay u shaqeeyaan maqaab dowladeed u shaqeeyaan maqaab injisiyo kale u shaqeeyaan arada keenayso safaaradda marka maxuu ahayd waa la soo dalba fiisada safaaradahooda soo siinay lacagta ay ku shaqeynayaan laba loo dhigaa dhig safaaradda qaadato dowladda qaadato dhigna iyaga loo aruuriyaa labada sano markay u dhamaato guriga ay ku xiranta ayaa lacagtoodii iyaga airport-ka laysla geeyay iyagoo wixii rabaa laga sameeyay oo uur loo yeel ilmahana laga reebtay ay dhalaan waa gartay suuudiga way ku ogyihiin heer ciddahan boqortooyada ayagaa korsadaan ilmaha waxaa la sacuudi madowgaa la siiyaa ilmayaashaasitood ayagaa korsadaan waa loo qeybiyaa ani waxaa aqaanaa feerbaagido cid la yiraaho oo sacuudi madow ah oo taajiriin ah ilmo cadcad oo qadaamada bakistan hindiya maxaa Indonesia laga wada reebay oo koreyaana aqaanaani oo gabadha inta dhalasa ma guriga ku haysanayan haa way ka dhalinaya adooga koraya igaarka koraya kuliya koraya ilmaha uure dhale cunuga ee dhashay airport kale ma dhoofays kaligeeda la diray ilmaha waa laga reebanaa oo cidda dhalaka wada dhala sameeya yaa ka rabaan dowladda ka reebaysa dowladda way ogyihiin raaliya ogyihiin maya caruurta yaa ka wada dhalaya gabadha oo ku wada kufsanaya ma cidoo dhana ninka guriga jooga wiilasha abti qofkii tim oo guriga joogto naagta waa la wada codaya guriga ku soo naqanaa gabadha majiko gurguro ku qabsanaa kaali inuu soo wada qaraaca tuna ula loogu dara subaxi galaba la tumaa wiliba no dadka sharciyada leh amran kamberadaad ma shaqeynayso dadka maxaan dhihi rabay safaaradda ninka jooga qusulka arrimahaas dadka sharciga Suuudiga leh ma u gudbiyeen dacwooyin noocaas yaaka gudoomiye aniga ka saayan ku dhaaxo ka sii waaye ninka safiirka ahaa og ka qunsulka ahaa og Suuudi Carabiya waa imaqlaan kulli inta joogtaa og inta ka shaqaysataa og kantaraalka wada og gabdhaha qadaamada oo micnaha ka warqabaan amran kamerakumadalbanaabaadoosiyaaladhaadoosi qofka xurta aniga camal waa ka sheekeyn karaa aan doosiyaaladhaa waa la adoonsadaa subaxi waa la tumaa galabtu waa la tumaa waa la koraa ilmaha laga dhala waa laga reebaa waa gartay marka waxaaba leedahay qunsulka oo dowladda Soomaaliya u fadhiya isagaaba lambar wanka oo dadka gabdhaha keenaya oo dhibaatada gabdhaha Soomaaliya ku qabsanaysa waxba kama qabanaya isagaaba lambar kow ka ah waa ogyihiinaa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 
Soomaaliya laga soo qaaday fariintaada ugu dambeysa ee gaarsiinaysa maxay tahay? Ani fariinta aan gaarsiinay ugu dambeysa. Abdirashid oo ku jeeda walaal. Ani fariinta aan gaarsiinay. May may amran ma ku arko. Kaameradaada ma arka bay ma arko. Ay fariintaada gaarsiinay maxay tahay? Alaykum assalaam. Ugu dambeysa waxaan leeyahay Sacuudi Carabiga gabar maqaabil oo iqaan oo loo wato oo shaqada adoonsi laga
iyadoo qaxootiga buushashka ay joogta ee raashin qamadi qalalan ay cunto wallaahi aan ku dhaartay taasaa ugu fiican gabdhaha ayay soo lugo-in inta joogtana allaha ka soo biciyo inta taqaana allaha ka wado sacuudi carabiya gabar qadaamo loo soo watay ayna ogolaanin soomaalida qof kasta ha u sheegto inta islaan oo soomaali oo soomaaliga taqaano fahmayso gabadhooda ha ceshtaan walaashooda ha ceshtaan diriskooda ha ceshtaan inta ay ogaan doonaana muxuu ahaayatood inta hadalkayga maqlaysa farintaasaan u faraa kuwa hadda joogaana ha ka dhuuntaano sacuudi carabiyakaasaa ilaahay ka dhaliyay bas waa mahadsan tahay walaashay macan waxaa rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego gabadhii sacuudiga joogtay kaamirada ka baxday amarna haddaa ay maqlisid hadday kaamirada soo dalbo qofkii sacuudiga jooga leh waxna bliisa laga raali ahaado asxaabtayda dhibaatada sacuudiga gabdhaha soomaaliyeed ka jirta oo ila soo xiriiray gabar ka mid a ayaa khadka ku jirta iyadan waxna khadka waa ka go-ay marka waxaan rabaa in ay dadku soomaaliyeed caruurtooda ama gabdhahooda ay ka ilaaliyaan sacuudi carabiya waa maqlisiin waa hooyo joogi jirtay sacuudiga waxay ka sheekeynaysaa dhibaatadii ku dhacday amran kaamirada kuuma dalbana kaamirada gees ku soo dhifo please marka waxaan rabaa in ay ogaadaan dhibaatada gabdhaha sacuudiga lagu geysto waxaa la geynayaa meel magaalada ka baxsan aftar ka bacdii gabdhahaas ruweydo abaayo haddaa adiga sacuudiga joogan gabdhaha sacuudiga jooga waa nala soo xiriireen been ma baafinano adoo maasan dadkana meesha ku jirana xushmee qoraalkaagi la yaabin yihiin waa maadsantaha walaashay marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego askar iska dah anaa la hadlay marka waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed gaarsiiyo in qof walba gabadhooda ay ceshtaan fariimahan farana waxaa waaye anaa gabdhaha nala soo xiriiray gabdhihii nala soo xiriiray ayaan hadalkooda wadnaa maaha waxaan baafinana been gabdho soomaaliyeeda ku dhibaataysan haddii adiga gabadhaada ku fiican tahay cido islaameed ayay gabdhahooda ay u dhibaataysayin marka qof walba ha fahmo anigu waxaan ka daqnanayaa ummadda soomaaliyeed gabdhahooda in dhibaato la gaarsiiyo gabar walba oo soomaaliya waa walaashay waa habrartay waa seedidey waa eedaday waxaan leeyahay qof walba oo gabadhaada sacuudiga a gaarsiinay ka waantow dhibaato weynaa laga soo sheegayaa sacuudiga waxaan leeyahay arrintaasa laga waantoobo gabdhaha kuwa gadanayo oo sacuudiga calaykum assalaam cabdirashiid waa kuu jeedaa brada gabdhaha soomaaliyeed kuwa gadanayow waa lagu ogyahay isku filan kaamirada kuma dalbanaa baa kusoo qabanayaa sacuudiga qofkii jooga foosiyo calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa kuu jeedaa qofkii sacuudiga jooga ayaan soo qabanayaa brada haddaad soomaaliya hadal maqlaysaan gabdhihiina sacuudiga ka ceshta sacuudiga dhibaato ayaa gabdhaha soomaaliyeed ugu geysanayaan lagu geystaa dadka jooga weydiiya wallaahi billaahi tallaahi gabdho ilmeen ayaa la soo xiriiray aadaan ugu xumaaday arrintaas markaa maqlay aqoon umaliyi gabadhay soo wacday waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed sacuudiga ha laga daayo qof walba oo af soomaaligayga maqlaaya gabar soomaaliya sacuudiga ha u dirsan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu iyub calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu gabdhaha soomaaliyeed ha laga daayo sacuudi carabiya jibriil nagu soo xir barada hadda wa nagu soo xir cid walba oo sacuudiga joogto waa la xiriirana qofkii fariinteeda maqlaayo gabadhaada sacuudi ha u dirsan waa haddii dhaga wax maqlaayo kugu yaallaan gabdhaha waa dhibaataysan yihiin waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheego meel walba ay joogaan qofkii gabadhiisa sacuudi u dirsadow ogow gabadhaada hayay nuuradiin yare marxaba xabiibi kayf xaalik alxamdulillah brada soo dhowow waa dhowahay saaxiib aadan umaadsan tahay waxaana joogaa sacuudi carabiya hayay soo dhow laba iyo hal maxaan leedahay gabdhahan sacuudiga gabdhaha soomaaliyeed sacuudi ku dhibaataysan abti macaan horta waxaan ku leeyahay dhibaatada horta meel kasta ka jirtaa kowde waa ognahay brada teeda kale waddankan aan joogna horta nin io naag wax kala baxsan ma jiro dhibka waana wada haystaa anagoo dhan waa garta laakiin waxaan kuu sheegay abti ow dhibaatada heerka hadda la gaarsiinayo hadda aad sheegaysaan horta ma jirto waa runta fiican mogte waa garta
gabdhaha horta waa jirtaa oo soomaaliya hadda mar adiga waxaan arkay 2 isbuuc miyaa ka hora gabdho oo soomaaliya laga dalbaday oo intaan la keenay, laakiin ogow dalabaadkood wey, waxaan horta wax lasoo qasbaya maahin. Gabdhaha iyagaa dalbada, lacaga laga qaataa intaa la keenaa, naagaha oo carabta dalbada, markii lasoo dalbada kadib dekhadaamo waaye, lacagtii lagu keenay waa laga gooyaa, intay leedahay xaq ahaan u leedahayna waa la siiyaa. Dekhadaamana kolley dhibkeeda waa taqaanaa, ilaan qofka carabigii ma ku yaqaano, waa ku cusub yahay meesha, waxyaaba u baahan yahay ma ka hadli karo, ma weydiisan karo. Laakiin wax xoogaa jir dil la yiraahdo hadda aan yahay oga harta ma jirto, laakiin dhibaatada waa loo siman yahay anigoo dhibka horta ma yaro, laakiin intaasoo dhan ma gaarsiisana saan ogahay aniga. Hadda ma ogid braada, adiga waxaad ogeyn ka hadlin, anaga waxaa nala soo xiriiray waa gabar tiiqad ku jirtaan kow ka ahayd, anigu sacuudi ma joog, iyadaana caawa ii soo sheegtay barnaamijkan inaan u qabto dhibaatada gabdhaha soomaaliyeed. Adiga haddaada ogeyn oo aad shaqaysato saaxiib, dadki kale aan u baafinnaa gabdhee, waa mahadsan tahay braada. Dadku waa iska inay leefka iska soo galaan, iska jecel yihiin, wuxuu ku leeyahy dhibaato kama jirto, meeluusa ogeyn. Anigu hadda magaalan jooga, magaalo kale wax ka jira maba ka warhayo, laakiin qofka jooga oo dhibaatadaas ku qabsatay ayaa jooga. Marka waxaan rabnaa in qof walba uu ogaado dhibaatada gabdhaha soomaaliyeed sacuudiga lagu geysanayo waa arrin aad aan ugu wada daqnanano, siiba aniga gudoomiye ahaan waa arrin aad ii taabatay. Qof walba waxaan leeyahay, qunsulka sacuudi carabiya haddii farinteeda kusoo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in aad gabdhaha soomaaliyeed dhibaataysan aad xiriirkooda la samayso. Kuma soo wici karo braada, hadda ay maqlisid. Marka waxaan rabaa in aan qof walba gaarsiiyo fariinta sacuudi carabiya, hooyadii dhashay gabadhaas, aabihii dhalay, waxaan leeyahay sacuudi carabiya gabdhaha dhibaato ayaa ka taagan, ha laga waantoo. Halo, asalaamu calaykum gudoomi. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomi, aad baan ku salaamayaa. Hawshaad ku jirtana allah kula garab galo, ma fahantay? Aamiin aamiin walaalkay macaan. Haye, maxaa leedahay gabdhaha sacuudi carabiya lagu geysanayo? Walaalkay macaan, gabdhaha sacuudi carabiya lagu haysto, gabdhaha la kala gadanayo sida xoolihii, gabdhaha la iska kufsanayo, guryaha lagu xiranayo, sacuudi carabiya horta bili aadan jira ma ahan, ma fahantay? Waa gartay, waanu ka xunnahay 90%. Waan dhididay, dhidid baa iga yimid markaan gabadho ay hadlaysay. Wallaahi niyow, xanuunku aad buu noo taabtay. Aniga hadda ka hor waxaa isoo wacay 7 gabdhood oo guri ku xiran oo Muqdisho iyo Baydhabo ka tegey, oo beesha raxanweyn ay gabdhuhu ugu badan yihiin. Ilaa 4 gabdhood raxanweyn bay ahaayeen. Amrana soo gashay, amrana wacna inay kala ogaadaan. Amrana ay ha aye qadka ka xumaa ayo, maxaa leedahay marka dhibaatada meesha inu ku haysata maxaa ka mid a oo siiba gabdhaha soomaaliya? Gabar soomaaliya inta meeshaan lagu kufsada uur loo yeelo oo inta ilmo dhasha laga reebay ma arkin. Aye, gabar soomaaliyeed hadda oo in la kufsado loo ilaaliyo askaaga badina anima maayan aan gabar la kufsado ma arkin. Mid la tumaa waa arkay, qof mobeel la'aan ahna waa arkay, mid mobeel loo diid waa arkay, mid abdar la siiyay nin waa arkay, laakiin anima arkin ilaa hadda gabar inta la kufsaday. Waayo 2 sano dhan ma hal sano xitaa ma dhamo gabdha inta la keeno waya. Bas marka waxaan rabnaa gabadha la tumaayo, adiga inta kale iska dhaaf, gabar la tumaayo gabar aan badar la siinayo soo ma arag? Haa, waa arkay, hadda loo doodi rabaa ani eedaday waabe. Waa gartay, maxaa loo dilayaa? Maxay galabsadeen? Aaway dadkeedii? Aaway, waxaan rabnaa marka inaan noo faahfaahiso qaabka loo dilayo, dad badanaa ku dhegeysanayo. Marka waxaan rabnaa dadka inay runta ogaadaan. Qof walba fikirkiisa waa u muhiim. Adiga waxaa ogtahay, waxaan rabnaa maadaama sacuudiga aad joogtid, qofkii arrintani gaarsiiya aa tahay, dhibaatada gabdhaha ku haysata, inaad noo faahfaahido. Xaggee la geeyaa? Meel magaalada ka baxsan may joogaan? Meel magaalada may joogaan? Farriinta marka waxaan rabnaa codkaaga inaa aad ku hadasho. Magaalada qaar aa jooga, qaar magaalada ka baxsanaa jooga, qaarna alxamdulillah dad yaqaanina inta ka hela cidiba ka dhuunteenba. Waa gartay, marka dhibaatada ugu badan oo gabdhaha loo geysta maxay tahay? Gabar maxaa kamid dil in qofta
hadii in hoosha lagu qabanayo ay saa'id tahay inaan badar cunto oo badar fiican aan lagu sii heynin in lagu dilaayo moobeelna aadan cidda aan kala hadli karin ay dhibaato intaas ka weyn maba jirto maayo nala saab dhibaato kugu filan wax badar oo la siinayo mala miya maan baahi ma iska soo manaane mise badar yaraa la siinayo halqaanda gabartaas ana hadda oo maxay tahay wax gabar ay moobeel ku ka halaabe markii waa weyn lacagtu waa la siiyaa hadlay laakiin lacag ma soo dhiibo lacagtu waa la siiyaa bisal dhowa in la siin kal run iyo been waxa taa ma ogi magaas xay gabar Ethiopian ah amga oo ay nuu keensay visa ala la xiriiro oo guriga joogtay marka soo wacday moobeelka magaas xay gabartii ala wareystaa xal la aad gabaras waxay raad gabar sadaa idin kareen cid u tihiin u daneesta ma hanse aad joogtaa ilaade meel buur ee riyad baadiyeed ee joogtaa ilaade waxaa la siiya habeenkeeda qol masiixateeda meel banaana busta bisaa la siiya badar fiicanna ma la siiyaa waana la tumaa waa la tumaa haa haddaas ganaaxsanantii waxay inii sheegtay keliya in banaan la siiciyo busta keliya la siiyo badar fiicana la siin la dilaayo bisay kuu sheegtay inta kale marka way kaa qarisay oo qof la dilaayo oo meel banaana la siiciyo wax walba lagu samayn karaa miyaysan ahayn way tahay laakiin ani ma arkin ani ila hadda ma maqlin eed xidhada ani xitaa waa li tumaa hadhaade laakiin eed wax kale dad ma loo geysta waa weydii ma yiraahdo halaas loo sameeyay dad habar duq heli joogta wax tumaa yaa way ma naagu mise niman habarta u joog habarta la joogto naagta u shaqeynaysa sidaa ku tumaysa yiraahdo ani ila aan wax li tumaa ma arkin ma arkin aan la ima tumin maya isheeg maxala ma nina tumaya mise naaga tumas laakiin oo kumaqlana amran qofkii tun la dhahaa ku tumaysa hadii nin tun la dhahaa oo tuma hadii naag tun la dhahaana way tume waa gartay marka waa la iska kaa tumaya naagtumay sidaa ku tumayso waa xoolo guri iska joogaataa marka ari camal waa la iska kaa garaacaya miya ya ari camal waa la iska kaa garaacaya miya waa shaqadii shaqa aad qaban karina lagu diraa adoo daalan ma qaban karti marka waa lagugu dilaya miya waa kaa qaada Mustaf ya shaqahe shaqa tiro badanaa lagu dhiibaa waa daalantaa shaqa maxaa raadi shaqa tiro badan hool badan haa hooshoo said waay ay lacagna ma lagu siinayo marka lacagta nimankii ku keenay waxay u doodayaan lacagta hadday u doodaan lacagta hadii nimankii ku keenay lacagta way diinayaan ashaan ayaga nus erawaan kuwi ku keenaaba lacagta ku shaqaysa nus qaadanayaba halo haa oo kuma qalaabay haa nusay qaadanayaan nusaa leedahay nus waa gartay marka yaa nuska qaadanaya safaaradda miya wax lacagta oo haaf qaadanaya hello safaarad ma og wax og ma la safaarad in ogtaan mulay maga Soomaali subaxay markii baasaboorka samaysanaysid intaa u socotaa markii loo dhaamadhaysid Saudiya oo socdaa maya waxa dhan wada qarqaris waaye waa ogahay maya markii hadda cidda lagu keeno wadanka lagu keeno cidda iyo cid dadka lacagta kala qaybsanaya ma safaaradda maya nimanka ku keensadeen oo ku keeneen meeshaa nus qaadanayaan iyo naagahan nin carabi ee la xiriirayaan oo ayka yaqaaniin ashaayag soomaali ma yaqaaniin ninkaas la xiriirayaan marka dowlad kama tirsana miya nimankaasi carabtu ee lacagta siinayaan niman dowlad ka tirsan maa miya niman safaaraddii ogta oo kale maa miya maxaa adiga ma weydiisa dadkaas dadkan lacagta haab kala qaadanaya maxay yihiin ma dowladda ka rijiskaraysayin ma safaaradda ka diriskayin safaarad wax ma ka oga dadka waa gartay safaarad wax kama oga soomaalidan sheega safaarad wax ma ka ogo adiga gabadhaan aasku cidda tihiin maxaa loo geysta maxaataya ma walaashaa gabadhaan hadda dhibaatada loo geysto lagu soo sheegay oo sacuudi carabiga ay ku dhibaataysan maxay kuu tahay adiga eedadeeba
ها نن مغو صومالي انت جوكتا للاحريري وقال لها هدي ناكتا ملمبر كاد يقور تصور كاد عشكو هشان وو دو دي كرتين سفارة دا لو دو دروا مقا حدو ان شاء الله اه مركز سفارة دا لو دو دا يو دو دا سفارة دو هدا او دعوتين إذا أودع هو يزيد مالهن أنا كأست أنا بس لأودع ربنا ما إن وح ماشي أنا كان يوح وح قوانا يان مله واحد الحين قبلنا السفارة الصومالية توصل تقريبا في المركز هل أريد تعرف تينا وش كتير ها واقر تمركز فرين تا عاد فرصة وضدك الصومالية ده جالسين معي تا قبلها الصومالية مركز قبلها كو الدور ك تريب كوسو قلمية وعارم أنا وجان وحياة فضل قبلها كو تريب كوسو قلمية أو شغل شغل سكرايزا دبعت سلوكي سميسه كو في سالو كان يا كرفي عن سعود عربي أنا أسكت هاري بتاكو في عن هذا أسكت هاري بتدعو حرات هاي عدو قولي كرتمالي لكن ما أنت دعدة أو ما كم تيجي كرتيد مالنا كم عسك كرتيد أيك أكو تلشان أيك أكله مركي أو حافي أنا ولا لك لا تهريب كل صقلك شق إذا يقانان أما عد إسكما ساكين الرسنا يا أما قبلا شق الرادنا واحد دبوا واحد قبلا شرعي قالوا كنا ميا ها كو لكن صدا ولا حل ديبو ما يعني كو شقة مقولي هذا ما أنت هذا حرت هذا عدا إيش فهم يوسين وقت تيجي ساعد كل ورا سكرتا لكن هذا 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 حرة هين أيك أقوله ما أنا كتي كرتي إلا لبسنا لبسنا لبس لبسنا على جوجي سال لبسنا كي بعد يا ذي حرت هاي لبسنا وكوش شقة سنين آه لو سنة تكو دماتا أمو ودن كايا القدرة أمسي كلمة أنا دارت جوجيسا هل سؤال دم كويدي أمرني أريك أنت جوجتي قبل هذا على دك أنت سوماري واي ولي قام ويدي سي قبل قري الوقف صدا ما مقش أنا جور سمال جور الوقف سنة أنا ما مقلن ما قصنا جوجتا مش عادي أنا هذا دواي ما ده هذا دواء تيميا هذا دواء مدني هلا هذا دواء مدني هذه حتى كو في زلو كان زاد دو ما كران حتى كدون تان ايه ادي في سما كنت مزدك سو تريباتا انا في سكو ما ادبن على جوجو كدون تاي ادي لفتي غاغا ها أنا جورت سد أدي والمرة سليماني أديك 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 حتى أنا جور أديك عدى على الجوك تم عيكو قسم إنجرين ما لا عايز كوس إنجرين ما أديك لفت جاقيني كدلاري وسكو ضيان أديك عدى على كوس عرتي وحرمنا هنا وقعنا موقت هاي دباتوين كم ده سوارني أديك هو جوك تا أديك عدى الجوك جاي ما حد يبغى تأكل كورة أنا وحاوس تجي جورج أكشي غينا يصدق بيانو هاي هاش قوانيسا بدر في عنا مله قد نوي وليد جديد مكاس أنا قد وحاس كرس قد وفريها هلي هذا هل نواك دون تاني أوكي أتمرك سود ومنسي عند ما واحد العيا كله أنت مرك سود ومنسي هذا الجوجين ما سود وما تمس هذا الوجه كان ترمش غنا فرصة أصو قالت يا markaa soo dhumaaneysay qaabkee ku soo baxday adoo lagu jeedo ma soo baxday mise iska soo dhumaad adoo baxay hadii ku arki lahayeen maxaa kala kulmilay maya macnaa maxaa is dhiileed adiga maxaa is dhiileed macnaa cid xun waa ku dil lahayn guriga kugu xiran lahayn miya oo adoo markaa baxay ma ku jeedan macnaa maya اوكي مركا ان قبل انا هدا ان او دعوني سين ان ميل مغالده او دومي جوجتا ميس ميل ودك كبحسن انا سما رياض رياض متقاني دو بادي هذا جوجتا رياض بادي هذا ميل لتي كرو اد باور يدد يدري كرتين لو سو ان كرا ما جرت ميا ميس ان ما بل لتي كرو ماشي لو هيا أعتقد تدمح ما حاف ما هي كده جنتها ما تقعني قبر عن جوري قال كل شيء وعلى جاسو جوري سألوه قرش بس لا هوش أسوق قانون يسابس
ما قبل إثيوبيان كا تلفون مكيسينو ملا حرير تينو and مترى دين and حقولك نوت المام and تلفك هذا هاي والله إيمانه قبل دول سود دنيا مترى دين أو دنيرو شرع إلى مور هالسين قبل دي ها والله and إيشي محل ده ها والله ده قبل وحرا ده أنا قبل إثيوبيان كا وحرا أنا قولك لما ركيس مكيس هاي إنا محبلاً كو قارني لها ده هدي إيقور اسمر كال أوتا قير هده إنا قورو يريد دكا بحشان ده اسكال دومو لكن ماان أنا أنا إنا هاد لينو آلا أحكي ده هده وان الكير قليه هده ما إلا قورو أن ميالك لها خلق قبطة إذن ميالك لها خلق قبطة لابدو ده قبط إيطوبيان كا إيادا هال قورو إيكو ده شغيان ميا بسو سلامان جمعي جمعه بس هي أركان، مركا، وحاربنا، مال تيجي كرامها مية مرك، مال عادي معنا سوي كوشك تيجي، مقالة مال دور هذي تاي، مال رياضي كرو، تلفون ك، ما ترى ذين، هذي تلف كا جه سو، جوجل أجوكتي نوتل ما، ما ترى، ولا شر عيسى قبلي ما مال رياضي سين، مال رياضين هدرتنا الرياضين إن شاء الله. een marka een een hadda safaarada dawladda een aw socotin miya een meel kale oo een ama een dawladda qof sharci ah sadu een askari la xariiro een dawladda Saudi Arabia arintan wax ma ka ogtahay mise dadka een lama ogow dawladda war kama hayso in la qadaamiyo oo la dilo warmaka esa dowladda daaqtan in meel ismu maleh because mun gamaa loo kan magala wasana joogsa saddex bilood wixii ka xad hadii qaama ku baxays hadii lagu seenin ay ka baxsanay saddex bilood tar gaarna ku sameena laakiin aad qof ku dood daawaysay ku amaasay maana si kale inta wax ma ku garsi kara dad ku dood ay heshid waa qid qoodi karta mala arab ina ku weydiyo in gabadha markii laga soo qaado wadankii la keeno elborki in cida lagu wareejiyo gabadhaas raali ma ka tahay ta somali jirta taa wala kale waxay adi hadaa imaadid qof kula socoto male hadaa imaadid ba meelo keeno xafiis xafiis loo geena manka meesha loo geeyo naaga ma soo raali diiba yaa la hadlay somali ma joogto arwa joogto luqad ma ka siis marka sadirtan imaade maxaan sheegaysa qofal mugal roo meesha la wada meeshii ku qorneed ala wadana ma diidi kartid miya ma diidi kartid ma raaci kara ma diidi kartid tawne ada awl soo laakin saddex bilood hadii cidan ay ku dhibto hadii aad tiraa aan mar rabi markaas wadanka waa lagu celinaa saddex bilood wixii ka xag ah laakin ma lagu celinaa saddex bilood ka xag waa lagu labray laakin saddex bilood dawladda shaqule naagta hada u shaqeeyaysid lacagta cidaas in dawladda ka doonaysa laakin hadii aad saddex bilood dii dhaafo lacagta aad ay ku saaran tahay ana hada marka waxa arkay gabar oo ma ola keenay meel oo gabdhaha loo keeno hal bil iyo toban maalina jooga haydhaade munka xana hadda hal bil iyo toban maalina joogto lacag laga rabin iska baxana way baxday waxaa laga qaaday lacagta tigidka bisa laga qaaday lacag kale lagama qaadan okay marka fariinta hadda faray maxay tahay gabdha badan oo Saudiga jooga haddana soo wac dhahay fariintaad ugu dambeysa oo faray maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ya fariinta ugu dambeysa Diris maxay tahay gabdhaha u sheegis soo socda maxay tahay أنا فرنت تمسادير لها كوسو بيحن في سيسك جوك صوماليا حدان صومالي ربين أنا مكوخس باي صباح حاكو صباح تهريب كوصباح في سلعة كان هاش كوسو لقوينين في سادي لقوصو غالو والو قدنيا والو قميسانيا بينا وحالو ولا نغم عميها سيدي قف اللي صوق التوكري ولا نغم عميها دكتور سعودية قف كي لوجي هلا قد كاك عن أمرا ها أي ما حقو سو قبل قبلين سعادة قبل كلا عن صوع إلى يعني أو حليل سعودي جوجنا من صوع ما هلا هذا ما حقو سو قبل قبليني هذا حد مشاقة كنت جبتها لفتك من السيدات اللي دقنتها صومالي قد كان ولا شيء ان ايانا دي مغلسه كسو نقو كسو وعيا
وأجدين قبله الصومالية دبعت هذا كويس تا سعود عربية ولا قدامي سنية ولا قدامي سنية ولا الدلية بنك على سيحنية عن طفي على مسينية محاروا إن أمد الصومالية فرنتا أفراي وحيتها دائما مغلسين قبله هنا سعود في سالو جينا كوان توبة إسكت داية ومغلسة والله وحكي شرف عن قبل تهريب كل سوق شيء صوبته شغل مالي ميلوغ ميلور راعي ليين ايانا داي مغلس سو دلبو غبدي هادي داز سعودي كان جوغا اديغان بلبا اي 3 نسي ان وها ربا ان فرينتا ان شعب ك سومالي ودراي waxay tahay gabar uma baahna in la diro waxaan dhila nin dirsado ninki rabay inuu gabar dirsado nin dirso gabdhaha soomaaliyeed wala qadamisa wala dila dhibaato aad weyn loo geysta waxaan leeyahay ilaah laga cabsado nimanka soomaaliyeed oo gabdhaha gidaayo waa la inuu socdo maalinta maalmaha hayna waa la xisaabtan doona sidii magafe ayaa maalinta maalmaha hayna in soo gudbin doona suuudiga iyo dawladda soomaaliya gabdhaha la gadanayo hadayna si sharaf leh shaqo u siineen dadka loo geeynaayo aan lagu xisaabtan yaa la gadan marka waxaan rabaa ayaan haday maqlaso inay soo dalbato kamerada een qofkii suuudiga jooga oo arimaha noocaas oo kala hayo waa wareysanana gabadhan waxay ahayd gabadhii soo gaarsiiday in dhibaato badan gabdhaha lagu geysanayo marka waxaan leeyahay ilaahow gabdhaheena u maqan waxaan leeyahay ayaan haday maqlaso qofkii suuudiga jooga suuudiga qofkii jooga raayigiisu waa muhiim marka waxaan rabaa qofkii suuudiga jooga calwo ku soo wacaya barada odo raaliya qofkii suuudiga jooga ay oo arimaha noocaas oo kale warbixin nagu siinaya waxaan rabnaa gabdhaheen inaan baadi goobno gabdhaheenni waa la cabiidaysaa waa dhiban yihiin waa maqlisiin waxaan leeyahay qof walba oo dhegaysanayo gabar soomaaliyeeda ka soo carar maya waa kuu jeeda ayaan anaa kusoo wacaya ayaan waa kuu dalban tahay anaa kusoo wacaya waakaas naga qabo waxaan rabaa gabar walba ka soo carar cidda u joogta oo ku qudaamaysanay meelaad in lagu qabtaa karoon intii lagu dili lahaa ayaan kamerada soo wacays ku dhufo kamerada ku dhufo ayaan waakaas ma qabanayso dhibaato wala farinta anfray waxay tahay walaashay ma qabsanayso dumarka fari dumarka la iibsanay hala jooji ragow dumarka la iibsanay hala jooji waxay ugu wallahi oo billahi oo talaahi maalinta maalmaha ahayn waa lagu la xisaabtami doonaa dumarka la iibsanay haddii dawladda soomaaliya ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd kuwa sacuudiga jooga iyo safaaradda sacuudiga joogta waxaan ugu baaqayaa inay raadiyaan gabdhaha oo la jirdilayo maxaa kaloo dhiman waa la qarinaya gabar la dilay oo banaan la jiifiyey oo cunto aan la siinayn oo seed loogu shaqaysanayo markii la rabana lasoo kicinayo maxaa u dhiman raggii ay dilayaan odagiyaa dilaya wiilkiiyaa dilaya gabdhaheenni waxay noqdeen am very sorry am very very disappointed in gabdhaheenni dumarkeenni quruxda badnaa saas loo galo wallahi aada ugu xumay aada ugu xumay waxaan ugu baaqayaa cid walba oo arrimahaas ku dhaqmas waa inay ka waantoodaa waa inay ka waantoodaa carab gabdhaheena u hoosaasiiyey allah u naxariisa maxamed fiad fadhi inta u yimaadeen u diida kursi inay ku fadhiistaan dhulka fadhiistiyiin carabsi u duba ciiri jiray wallahi haddana dumarkee raggeena waxay noqdeen inay dumarkeena iibsadaan waxaan ugu baaqayaa dowladda soomaaliya iyo siiba safaaradda sacuudi carabiya haddaada ka qaban dhibaatada sacuudiga dumarkeena ku haysata maalinlaa maalmahayn waa lagula xisaabtamayaa waa run ayaan way qarinayaan gabar soomaaliyeed madhahaas waa lay kufsaday madhahaas waa runteed wallaahi billaahi tallaahi gabar la dilayo war gabar la dilayo gabar etoobiyaan ayaa soo wacday gabdhahan dhehe gabadhiina aniga waa lay dilaa laakiin gabadhiina sida loo dilo wallahi qof loo dilaayo ma arag jareertan waa xoog badan etoobiyaankan gabadhan waa gabadha soomaaliya waa gabar iska masaakiina waa la dilayaa habeenkiina banaanka la seexiyaa wax ka xun maa jira in xataa guriga loo diyay wallaahi billaahi tallaahi ragga soomaaliyeed oo dumarka soomaaliya gadanaya waxaan ugu baaqayaa maalinlaa maalmaha ahayn waa linla xisaabtami doonaan siiba safaaradda sacuudiga ku taala
هذا أريمان وحبك قبل والله ولا حساب تمين دونا مالين وحيمان دونا سبارمان كسمان انت كوير سؤالك هاوي دين دونا أريماس لو أذقنا لو عقابي دونا كوان توبة كوا قبل ناس سمالين تقدرنا يو كوان توبة وارون قبر سمالين ولا كف صدري مس محاكون قبر ده ولي دلي أنت لا يمسيه العقل لا يمسيه الله بس صنو إن لله وإنا إليه راجعون والله وحلاق وحماده كوا قبل ناس يبسنا يو حلاه كوان توبة abooyinkii iyo hooyooyinkii gabdhahan ku soo tiirbaray oo wax soo barayo gabadhaada iska hayso gabadhaada inay guriga ku joogto nin iska sidoo wax kaaga dhin fiican male dumarka soomaaliyeed waa la dilay dumarka soomaaliyeed waa la dilay waa la rafaadiyey dumarka soomaaliyeed aloo ku soo wacaya hadda ku soo wacaya waxaan ugu baaqayaa qof walba oo soomaaliya arintaas ka waanto qof walbo soomaali oo arintaas ka waanto rasaay hello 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 ay hello ah assalamu alaykum agudomi haye maxaa alo waa ku maqlayaa haye soo daa hadalkaaga maxaa laba iyo halka leedahay maqal ma jiraa maqal si fiican si fiican wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatu barada maqal ma jiraa si fiican anigoo laba iyo hal aan ka leeyahay gabdhaha horta waan ka xumaanay oo 200 gabdhaha soomaaliyeed gabar soomaaliya gateyna sharaf meeshaas ma taallo waa waa gartay rag soomaaliyeed ayaa sameynaya oo gabdhihii sacuudiga intay keenaan naaga sacuudiga iskaga dhiibaya sidii aygii oo la qadaamaysanayo maxaa farinta faransiiyo ee magaalada muqdisho in nolosha lagu qabqabto in horta safiirka soomaaliya oo sacuudiga jooga waa magacuyaal barada waxa uu yahay maleh hadda may maqashaa brada haa brotherkii hadda ma waa lagu maqlaa horta gabdhaha soomaaliyeed oo la kala gadanayo sida xoolihii gabar duur cidaa intii la geeyey la jir dilayo oo wax xiila rabo lagu samaynayo waa wax laga yahay xaweeye waa magafe magafe caadiya horta sacuudiga ka dilaacay ma garatay waa gartay ayaa marka waxaa sameeyaa lagu leeyahay rag dowladda ka tirsan waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa sameeyaa lagu leeyahay rag dowladda ka tirsan iyo waxaa sameeyaa lagu leeyahay rag sacuudi carabiya jooga isku xiran in gabadhii elaboorkii dad layskaga dhiibay oo meeshay rabaan u kaxaysanayaan khadkaa kaa cun hadda maqlas khadka iska soo sax khadkaa kaa cun waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u bayaaniyo gabdhaheeni sharafta lahaa in sacuudi carabiya ay saas ugu dhibaataysayin waa arrin aada laga xun cid walba oo arrimahaas ku shuqulan waxaan leeyahay ka waantow in ninka raggaa waxaan ku naqaanay inuu naftiisa u huraayo gabar soomaaliyeed rag badan oo soomaaliya oo gabdho badbaadinaya sacuudi carabiya xadka waxaana loo sheegay ay ku dhinteen oo meydkooda halkaas uga soo carareen oo iyakii la dilay gabdhihiinay soo baxsadeen wallaahi gabdho badan oo ii sheekeeyey waxay ii sheegeen wiilal badan in lagu reebtay halkaas oo lagu dilay nafta looga qaaday rag qaar ka midana sacuudiga sida xoolihii ugu gadanayaan waxaan leeyahay cid walba oo arrintaas samaysay waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ka wanto maalinlaa maalmo ahayn waa lagula xisaabtamayaa fariinta aan inta ku farayo waxay tahay safiirka soomaaliya ee sacuudi carabiya arrintaas haddaada waxba ka qaban
oo dumarka Soomaaliya aada dhihin gabar walba oo la keeno. Haddii qorto xagee ku diraysaa boorsada, xagee ku diraysaa dhisan, xagee ku diraysaa boorsada? Waxaan leeyahay marka qof walba oo imaqlaya Sacuudi Carabiya jooga, sidai dumarka Soomaaliya loo badbaadin lahaa arrinteeda ka shaqeeya. Hadda may maqashaa? Si fiican. Horta inaad yar waxaanka horta gabdhihii Soomaaliyeed oo hooyooyinka ahaa eena dhalay ee sharafta iyo sumeecada ku lahaa gudaha Afrika oo ugu quruxda badnaay in saaka la kala iibsado sidii neef ariya, horta waa qaraac loo yaala haddaan Soomaali nahay. Si fiican ma ii maqashaa? Horta maqal ma jiraa? Si fiican lagu maqlaa warkaagooda anaa kuu sheegaya markuu go'go'ayay. Gabdhaha in la kala iibsado sidii neef xoola ah oo suuqa lagu kala gato ee guri lagu xirto baadiyaha ergoonka inta la geeyo wixii la rabo laga samaysto looiska kufsado looiska fuulo sacuudiga oo sidaa ula dhaqmo sida Liibiya oo kale, horta waa wax laga yaxyaxo discasted wallaahi laga matago niyo ciilka caawa ahaaya dhunta ay kala go'aan gabadhii markaan dhegaystay. Waa gartay fariinta safiirkii dhan ee Soomaaliya arrimahaas. Laba kelmadood baan leeyahay, gabdhaha sacuudiga jooga soo qabo hadda kadib, laakiin laba kelmadood baan dul istaagayaa. Kow, waxaan dul istaagayaa nimanka gabdhaha Soomaaliyeed dhoofiya eraboorka aadan cadde ka dhoofiye ee Muqdisho jooga, waxay mudan yihiin in barqadii la toogto ama xabsiyada la dhigo, ma fahantay? Waxaasna dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah in dumarkeenna Soomaaliyeed oo sharafta badan duurkii la kala gato horteenna lagu kufsado baadiye ayrgo-ana intii la geeyo lugaha laga garaacayo gacmaha. Dumar gabdhahan waa gabdho masaakiina, waxa lagu sameeyey xataa si fiican uma sheegi yaqaanaan. Hadalka gabdhihii hadlayay waxaan ka dhadhansaday in wax walba lagu sameeyo oo qof dumara lagu sameyn karo. May waxay noo sheegtay in gabadhan iyada walaasheeda in la jirdilo, inaan cunto la siin, in banaanka deydka guriga la seexiyo. Intaasba haddii lagu sameeyey gudoomiye, intaasba haddii lagu sameeyey gabar Soomaaliyo, intaa lagu sameeyey inta kale ka xishoonaysaa ka tira badan, ma garatay? Si fiican. Sacuudiga horta oo yuhuudda waa ka xun yahay, nabigeena sallallahu calayhi wasallam ka dhashay ma ahan sacuudiga bashar tira ma ahan sacuudiga ragga iyo dumarku waa iskugu mid isku si oo u isticmaalaa, ma garatay? Waa gartay. Bini aadan sacuudiga ka xun ma jiro, laakiin waxaa kasii xun ninka soomaaliga ee damiirtiisu siiday gabar soomaaliyeed inuu sacuudi ka gato ee dhoofiyo. Gabadhuna choice male, markii la kala gato oo contracti lala galo cid kale iyo dugaag wax alaala wixii la rabo contracti lala galo lala saxiixdo airborka markii kasoo degto fiisaheeda ay gacanta ku wato, wax choice ay leedahay male, cidaa la wareegeysa, ma garato? Horta dowladda Soomaaliya waxaan dhihi may safaaradda Sacuudi Carabiya dadkan dadka keenaya kamaro ay sameeyaan. Safaaradda Sacuudi Carabiya iyo waxaa la rabaa inay ka warhayso dadkii la xisaabtami lahaay waa dadka isqabqabsanayo oo isxagxaganayo oo Muqdisho jooga. Qof kastoo Soomaaliyana arrintan way taabanaysaa, waa arrin xaniya taabad ee waa gabadhu waa hooyada, waa walaashaa, waa eeddada, waa naagtaadii, waa gabadhii aad dhashay. Gabar xaggeeda horta la iskama maro, waa waxa qoomiyadaha ama haddii Ilaahay ku roon yahay ficilada xun la iskula kaco la isku baabi'iyo oo qoomiyadu isku laayaan waa gabdhaha, ma garta? Horta waa garta Iisub. Amran haddaa i maqlaysid oo fiidogeyga aad fiirsanaysid dhisan waxay ku soo qoraysaa, waxay leedahay gabadha Itoobiyaanka warqadda boosada weydiiya adreska noo soo dira dheh si oo wiilasha gurigaas adreskii u tagaan. Inaa sababtoo waa arrin aad u muhiimsan in warqadda adreska gabadha Itoobiyaanka ay raadiso ay adreska inii sheegto ama messagein kugu soo dirto ay iska deliid garayso. Arrintaas sameeya Amran haddaa i maqlaysiin, hayo wado. Ahay ahay, horta Amran gabadhaas gabar yar oo caruura weeye, Ilaahayna hadduu ka fududeeyey su'aalahaad weydiinaysa waa maqlayay. Qof asaguba naftiisi la cararay in boorsadiisa la arko barqadii oo iska baxo sidii qof iska xataraashayana waa arrin kala fog. Labadaas qof dhuuntay oo derbiga ka booday bay ahayd, Ilaahayna ka furfuray. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa inaan la kala gadan, inaan aysan macquul noqon inay airborka aadan cadde ka dhoofto iyadoo qaxootiga tagta oo xeryaha qaxootiga oo UNNCHR oo carriga Ilaahay ku yaalla qamadi qalalan ka cunto ama ku gaajooto.
أوقف عن نس عودي أو حرامي أنتو كوكو صلاة هود كريات كيا لا مو قرته وقرته لكن وحنكو يديس إيش أه دت كان سفاردة دت كان سعودي كينا دت سفاردة الصومالي وحيري كمان أحيان مياه دت كوا دت مغلسين أو قولي ستة أو توجا أيربورك على عدين كلو فيان أيربورك كنترول مال مياه أمي سوام تبغى كنترول دت كوا دلها شعب كيجريه هذا سنة هو كنترولان aya laga rabaa gabdhaha meesha laga dhoofinayo in la control airport-kaada aday ka dhoofaan barqadii gabdhu diyaarad ba qaada waa la ogyahay madaxweynaha barbarka xiran waa ogyahay odaga cirada la waa ogyahay qashinka meesha isugu tago dhan waa ogyihiin dushan cambaar kaga tuurayna masiibnaa ku dhacaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeen adinkaas u soo jiiday barqadii baad ka dhoofisan garoomada waa in hadda american ka soo hadlaya waa in ognahay america iyo europe iyo australia meel kasto joogno waan idu ognahay maalin maalmaha kamidana waan in la xisaabtami doonaa nimanka muqallasiinta oo muqdisho jooga oo lacagta iska dhuuqaya oo gabadha maskiinta oo sakraadka waxay shaqeeyo la kala baranaya waxaan leeyahay masiibo ilaahay ku rido ilaahay masiibo dhulka ilaahay hala jaro masiibo soo degdegta ilaahay calaamatul ah u keenan leeyahay habaar mid Allah ku rido laakiin kuwan waa aragnay dawladda Soomaaliya iyo dadka airport-ka qaaday waa ogaanay een kuwa kale suuudiga jooga iyo kuwa safaaradda miyeesan wax xiriir ka dhaxay sidee loo ogaan way safaaradda ogaan way dadkaas safaaradda xiriirku uu ka dhaxeeya safaaradda sidee tigid loo jaraa hadan safaaraddu ogeyn sidee diyaarad loo raacayo oo hadii ilaahay ku rooyay body bus loo sameeysta hadan safaaraddu meesha ku oolin safaaraddu waa ogtahay okay marka dadka safaaradda maanta la keenay oo liiskoodi magacyadooda buugtooda safaaradda la dhigayay dadka safaaradda dib u maraadisamiyaa maxaa dhacay mise in la gartay safaaradda safaaraddu aniga siday ila tahay hadii aan ra'yiga gaaban ka hadlo horta boqolkiiba 900 nin oo gabdhaha waxa loo geystay qof kasta oo Soomaaliya uu ka danqanaya adigoo gudoomiyaha waxa soo qaban jirtay iyo protocolka ka soo hadli jirto dhan midaara ka muhiimsan gabdhahana safaaraddu way ogtahay meel aan safaaraddu ku oolin qof ajnabi oo waddanka hadduu kasoo degayo safaaraddiisu waa ogtahay safaaradda sidaan aaminsan hadda ra'yigay ka hadlo lacagta wax ka cuntaa ninka meesha jooga waa caadaqaate dhalay oo yibir dhalay ah oo nasabiyad iyo wax oo diin iyo ammaan ah leeyahay la arag oon xishoonayn oo hooyadii iyo walaashii hortiisa lagu kala gato waana ogyahay ninkaasu in gabdhaha lasoo dhoofiyey oo halkan la keeno oo cid sacuudi oo xawayaan oo duurka degta oo masaay ah lagu wareejinayo gabadhaas haddii la rabo waa la qalanayaa gabadha yaaba og boorta oo u doodaay waa garta gabadha maskiinta oo soomaalida ah gabdhaha soomaalidana way maqlayaan halkan ku jira caawo gabdhuhu waa iska maskiin waxay kala og yihiin male waa in dhabaqaaq luuqad ma yaqaanaan wax ma qoraan waxna ma akhriyaan suman cumur bugcun waay ma fahanti waa garta marka safaaraddu marka shaqo kuma leebaa raadin iyo waxaas waa dhamaataba mar haddii la kala gato lacagta wax ku cunaysaa waa bis safaaradda lacagta muqallasiinta wax ka cunaysaa maxaa kugu dhacay inay maskaxdu inay shaqeyso wey safaaraddu waa ogtahay bataatanba waa ogtahay safaaraddu meel aysan oolin miyaan safaaradda dacweyn karin marka safaaradda miyaanan dacweyn karin maxkamadda sare dalkaan loo gudbi karin safaaradda sacuudi carabiya dadka lagu kala gadanay inaad horta adduunka waxay barme iyo raqiina ka dhacayba haddeer maxkamadda CC oo caalamiga adduunka maxkamadaha ugu waaweynaa laga dacweeyey qof bili aadan oon la dacweyn karan male laakiin dadkaanu dad male dad u dooda male dad dacweeye waagad waa la dacweyn karaa ma ahana duurkiya lasoo qaqaba karaa homeland security loo diraa waagad adduunka waxaa jira waa la isdacweeyaa waa la isdaba galaa laakiin dadka soomaalida meel kasta lagu qalaa lamana dacweeyo cid raadsatana male cid ku daba jirtana male ayagaana raalli iskaga ah gudihii waddanka lagu kala gadayaa sacuudigu maantay haddii ilaahay kuu roon yahay carab aad rajo ka sugtaa ma taallo ninka m b s la baxay oo dirca weyn soo qaatay markuu israa'iil oo garab istaaga iyadoo dhiiggii falastiin ousa qalalin oo dadkii banaanbaxaya sideed ogeed loo gumaado sawaariikhda lagu garaacay iyagoo dhiiggooda usa qalaan waa u jeeda wuxuu ku hadlayay waa dhegaystaan u malayaa idaacada si fiican horta carab hadday rajal carab hadday rajal leedahay bini aadan jiro tahay sidaa ma yeesheeniyo carab wax rajaa male
فرينتا اندرا يا وحي تا نمك وحا اللي يرورت برايض ماشي كتمن عدان لموسين ولقد ما استاقيدو واقد ماشي سرتو كقرنطيو برايضو كتعضي برايض كأنكدو قبلهن اللوكة لإيبسي شرفتي قيمها بدنايو أفريكو لنو أي ليا بيشرين قروحو ده ومقدشو ماشي مليرا هذا مقدشو ماشي مليرا مقدشو قبلو كتلو فان وبنت نمانك قبلها دوفي وإن لسو قبتاو هل كان عنكدا وضايو قرد دو محرم ومحكمة ده لسو تاقا برقدي لنا عقابا واقرت كو لنبروان واتاس نينك سعودي وفرديا وبودي بسكي أو تشري يتيدكي أو تشري قف والبلغو كانانا وإن لا حساب تما أول دعوية أو محكمة برقع اللي سوتها أو كريمنال كود اللي تاقا وفاكين كريمنال واي كاسا عقود ربورت واقرتي يا ومركي يا دعوينا يا مركي يا دعوينا واحد دعوينا ومدى الصومالية ومالك ستوكت الدولة ده أسكوها اللي يدمالي جواريو سقاشن سنة جرى كورسي تشينا أو أمالايو أسكول لتشينا وكورسي حونا قلالايو وقرفوه اللي كالتقي أو مدى دم أسكوها ستا مدحويني يقوان ريسو هاس جيفا إذا أسكوها اللي ما تكاهر رأي دادك هادو كتاوانا يا ديك دعوينا واقرتو ما شاء الله واتاس الدي إلهي نفتي قجرتو محكمة صلان وأنك قد بينا دو عن صومالي لقطة دي قدو إلهي إدمو waxaan ku soo gabagabeynayaa ummada Soomaaliyeed oo meel walba joogta oo magaca oo dhawqay dhageysanaysa magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Maxamed Kaari waxaan joogaa North America waxaan joogaa Canada waxaan joogaa Toronto ee ummada meel kasta joogto Soomaaliyeed Ali Oxlan waxaan u sheegayaa oo kula dardaarmayaa in gabdhahooda ka cisidaan dugaaga qalanaya waxaan dacweynayaa on astake kanahay nimanka tuugada oo lacagta gabdhaha shaqeeyaan la qaybsado oo muqdisho joogo oo muqallasiinta nimanka muqallasiinta aan la iska qabto oo ilaahayna naga qabto anagu waxaan u isteegnaa waalidkii gabdhaha dhalayna gabdhaha waalidkii dhalay waxaan leeyahay waxaan u sheegaa yaan been la idiin sheegin gabdhihiina waa la kufsadaa waa la silciyaa waa la gowracaa beerka lagala baxaa waa magafo tu halkaanan ka daawadaayo galgalanay waa wareyda ku haya gabriina ka cisada maash gabriina ka cisada maash istaaga oo ilaahay ka baqa anagu maanta hadda shir aan leenaa yarada lagu laayo Toronto aan shir kaleena dawladdan ka dacweynay maxkamadda sare ee dawladda oo heer kwaata la Iran ka dacweynay hadda maanta bari oo sadiya aan la casuumay Soomaaliya oo dhan la isugu yeeray 20 masaajid waa dacweynayna dadkeena laayay marka sidaas oo kale Soomaaliyeen u istaagto waayo oo odayaasha hadlaan oo culimadu hadlaan oo haddii ilaahay ku rooyo waalidiintii dadkan dhalay ay hadlaan en haddii ilaahay ku rooyo siyaasan kula dadba waalidiinta waxaan leeyahay gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinka dhageysanayna fariinta gaarsiinaya kara gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinka dhageysanaya waxaan leeyahay walaalayaalow waa idin jecelnahay aad iyo aad baad noogu aad madaxad noo saarintiin dalkiina ka tagina Saudiya isku aadinina wadamo kale oo la aadaa ka fiican ka badan xiriyaha qaxootiga iska taga haddii cunno weydaan oo la idin dhibaateeyo Saudiya mataatan baa isku aadinina mar baa isku aad ku riyoonina hadii la idin yiraa been la idin sheego muqallasiin idin timaadana habartiin u sheega dhawrkiin waa helnay wa ma santay saaxib thank you kaan salaama gudoob ilaahay wa kaaga maad ala waqtigaagi asxaabteyda qiimaha qayaa badan waxa waayo oo jeedin gabdheenni sharafta lahaa in caawa ay mahabeen mugdi ii tahay oo Saudi Arabia meel duurkeeda lagu haysto lagu jirdilay lacag la siinin shaqo saa'ida anigaanan shaqada intan qaban karin in ku tirtiraan haye calaha shaqada assalaamu calaykum gudoomiye marka hore assalaamu calaykum salaam barakaat yaa soo waaya fiido bi share garay qof walba soo waaya haye gudoomiye wax salaam marka hore aad iyo aad waxa weeye ciidaha haye aad gambada baa ku jirtay mar hadaan hal iyo laba ka yiraahdo eray arrinkan aad wado maartiya mar walba horta barnaamijyadaada aad bay u wanaagsan yihiin waana barnaamijyo mudan in maartiya lagaala qayb qaato abtiyo gabdhaha Soomaaliyeed ilaahay khayraad siiyo gabdheena mar walba waa laga gardaran yahay waxaana weeyaan annaga horta caybteen tahay maanta gabdheena oo marna walaalino ah marna maartiya waalidino ah marna tay aan geenno in maartiyaan nin arab ah oo isku dhigay waxa uu geysanay waa rag Soomaaliyeed ka soo wadaay waa nin Soomaaliyeed arda saaray waa nin Soomaaliyeed ka Saudiiga sidii xoolahi dad iskaga wareejinaa waa nin Soomaaliyeed oo horta markii hore waxaan ka codsanayaa sida damirkeygu ii sheegay iyo kale ila quman inaan horta adan dhihin nin
ومد أيدك مد أس أيدك اللي تويان مركان هو حاب عيب وأركان إن نرجع كتير معه حيل إن أقولي ولا شيء سا إن ودك يكفجيو ديجي أعنه ما أرتي إن عربة أستبدأ أو أخلاق درن ما أرتي قبل ولا شيء على ما أنت بركا يكودين عجوك تدي بات الجاردة وحويان وأتك قبل كرتا وحويان هدي أذكر وإذا حتى مد أف أه مد كعنا وحول بتصمين كرتا لكن نيو تقول لماذا الرفات كان هاي ستور توحك الصعدة دولة دحون أنا على هاي سنة هحوما هسا ما تنوع البيت هنا مارت يا ويد دقائق لا هاي أو حويان أنا جا هل نكي لها سنتك كتاعي على الدقائق ما يس مقرنسا سفيا مارك أبتيو أنا عاد يا دوحة أروح معي دولة لا أن كو قبلي نيو مال والبكر دبل لبو إن مجا عيني وصومالي نما أنوحا كبقى يابا أو إميكا ولا أمرك كاركو فكرة إن صومالي مركي لما غلا إيكا صهر تأفر إلا بكا صهر تولوجو من سنة إبس وحدد نما يدمر لبعيد سنة كجيرين وهايو رنتو بلكان كاقا هادلو مركي كار عيل بان دريما شخصي أهان تيدان أو دريما صوبتو أو حوي عيل كان دريميو أبتو معاني وحالا إيكي شاكي عما والدين تيدا إيكي شاكان in beri aanu ahayn dad dowlad leh dal dowlad leh la yaqaan oo la garanayo waxa soo dhalaan waxa ay la tahay sheeko iyo rubaayid aan fiirsanayo kale maba aaminsaniba maali in Soomaali israacdo waayo maanta waxaan arkayaa war maxay tahay intaas oo umad oo qalqiba maanta ay noo baarlamaan ba jira oo dowlad ba jirta oo madax ba jirta maxay tahay baahida keen karta in gabadheena ay arab ay u dhoofto maxay tahay baahida keenaysa maxay tahay wiilkeena in maanta ama mid isqarxiya ama mid kala tidibaad halka la soo istaago way hal mar u daqalnahay xagee naga la haysta Soomaaliya meesha ay ka digi laadahay ma jirto qof ku fikiray sidee xal looga heli kara umada Soomaaliyeed oo badbaado ugu jirto jamaane gabdheena dibka haysta waxa weeyaan dib anagana wada haysto nooc waxa weeyaan rabaan iyo noo haysta uquubo xaq aan galnaan naga la jaasinaya waa intaas oo masakiin oo waxba aan galabsaba inta la dilay waxa lagu dilay reer hebel bay ahaayeen waxa weeyaan intaas oo dhibaato oo dadka muslimka ah loo geystay jirta wallahi billahi tallahi dibic dhigo daadatayna xaqeedo laga jaasin wallahi nada liibaan marka niyo aan waxan leeyahay dawladba ma haysan maxaan gabdheena u doodna dadkii difaaci lahaa oo dadnimadooda qiri lahaaba horta saaxiibo isaysta war umadii nasatay oo xabad ka nasata maanta dib loo qaxinaya war hooyooyin maanta asay ka digtay ilmeedu maartay la dadaashay oo maanta nolol haysata waxa weeyaan kii ay ku faani lahayd ninkeedii yashar laga dilay markaas ay ku faani lahayd qor ama loo dhiibay ama laga dilay war gabadhii maanta meeshaas joogtay hadii la qalay iyo hadii la jarjanaan ka warheen abtiyo macaan ma weynan damir daqada lahayn oo dadnimadu ugu jirin maxaan aanu xisaabtamaynin abtiyo aan fahmi waaye adigu haddaad wax kala garan weydo ma weynan gabar kula dhalan ma waadan hooyo lahayn ma ayeyada aan noolayn ma waxaanan kugu jirin damirkii bila aadanimo ma waxaad garan weyday maanta kala dambeynta dalka kale ay haystaan inaan anaga abuurno waraabti maxaa isku dilla hal luqad baa inaga dhaxaysa hal diin baa inaga dhaxaysa dhaqan quraata wada leena war maanta inaan meel soo wada fadhiisano aan riraano war maxaa naga qaldan abti maxaa ino diiday inaan faano abti maxaa ino diiday asaageen inay hoos yimaadaan wax walba waxbay ka weeyeen adeer macaan wallahi maanta horta markaan kaaga la hadlo waxa aan eegayna oo maanta gabdhaha dhibaatooyinka gaartay waxa igala xanuun badan xaarka aan ku fadhiina saxaraan ku dul fadhiina walaa waan fahmi laanahay inaan saxarada iska tirtirno waan fahmi laana adeer nin walba qalad uu ka dhaca carabkaaga ilkaaga iskugu sukeeyo waa isgaaraan haddana ma tihid nin quusanayo maaragtaa iraada ani carabkayga maxay horta ilkaa u qaniineen iskama jibinaysid ilkaha war maxaa noo diiday inaan sare istaagno rabbi gacmaha u taagno daacadnimo iyo lilaahi annagoo isku laab xaaran oo maaragtay waxba aynan qalbiga iskugu haynin dowladnimo jirto gabdheena noogu badbaadaan sharafkeena iyo cirdigeena iyo dadnimadeena ku ilaalsano abtiyo taasa anugu warwarkeedii hayaa waa maalin jimca ah ilaahay adoonkiisaan ahay wiil soomaaliya baan ahay maanta kuma faraxsanin dhib kasta oo gabar walaalo haysto ama wiil walaalkay haysto meel walba ay joogaan ummadda soomaalida waxaan leeyahay ilaahay oo rabbi raxmaan u geysanay dembigaas waaba aan galnay
إلهو هذا غفور رحيم إلهو إن عفي إلهو قلني أو ضل ظلميني أو قبيل بهدلني أو ريرنا ليدني لكن إلهي أمد هذه بانهاي عزي شرف إكراما دورنا إلهي إنك عفي إلهي كيني ما أنت وريع وحكوري سعود بالغشي كينيا نكي دلك سومالي جوغا والله بالله إتلاهي باكوري ساك وحاويا نيدو حكايا هذي قول نبط قوم صلى الله بندون تا ormaxay tahay gurigaaga hooyo adeer awoodi way inaad ku raaxaysato dibadna waa ka bahdilan tahay oraa dibad waa ka bahdilan tahay dalkaaga hooyo waa ku dhiban tahay xagee adiga Soomaaliyo ku noolaanaysa iban hadii ahaystid lacag maxay ku taraysa inow maxaa adiga tahay fikir war dibada ku bahdilan tahay fucking Soomaaliya lagu leeyahay you know haddana wada kaaya ku sii baadilantahay war maxaa tahay shakhsi ahaantaad war may noo fikiraa kuwa madaxda noo ahilka noo haayo maxaa dhacay bil aadanimo ma jirtamiya abtiyo intaa ka badan ma sii hadli karo waxaan rajaynayaa gabdhaheena dhibaa horta dhibta Allah ka qaado annaga kulli xaqaajeysan xaqaan geysanaa nagala jaasinayay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dib dhaafa dhammaanteen waa ku salaamayaa gabdhaheena ilaahay haw dhibtaamo aad ba ku salaamayaa saaxiib intaa ka badan hadda hadlullaahi ilba arras ma hayn laahay oo ma san tahay saahib waa walaa wiil Soomaaliyeed oo ilmeenay oo u jeedin asxaabteeda ee dadku way murugaysan yihiin markii arkaan gabdhoodii oo la kufsanayo markii arkaan gabdhoodii la dilayo dadku iska ilmeenayaan walaahi waa arun waa wiil dhalinyaro oo wali aanan arag wax dawladda hadana dawladdi rajada aan ka lahayn iyadii eesaysato waa u jeeda dalkeen dhibaato haysta walaahi maalin maalinka dambe subhaan leena goormad أمني ما دامو قفك سكولك آذاي وكوفا كري بجاج كاور ما ندوم تما قرح وضطا وضطا آسارنتا ما باورو وغرحين دونا ماشي آدماري ما نسكول دقال دونا قفك انتا سوء دحيا حمر جو قفك حمر جو والله وحو دحيا وبالله وطلع وحو دحيا ما إيضا إزدقال كل من دونتا ما قرح كل من دونتا ما بجاج قرح سيدا كل من دونتا انتا سوء دحيا إلهي وحن كبرنا يمدل كيني iyo nabadii iyo barwaaqada haysan noogu soo celiyo maxaa yaray in maanta gabdheen in la gato oo meel duur lagu garaaco qofkaas maxuu xasuusanaya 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 ilaahay ku dhaariyay qofka maanta aaminsan gurigii hooyadiis maruu ka baxo dalkiisii joogo aaminsan inuu sanabad ku soconayo hooyadiisna ay leedahay nabad allah kugu soo celiyo qarax markay dhaqashanay ku fakarayso wadnaha istaagay eeladaa ma wiilkaagii qaaraa la sheegay inay carareen oo ciidanka wadooyinka xiraayay diiday way wallahi way billahi way kutalla dadaa diiday hooyo istaag maya wiilkaygii war hooyo wiilki inuu ku jiro in kala war ma lagahay ummada soomaalida waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan war aan dalkeenni aan dhisanno wallahi ii billahi iyo tallahi dalkeeni inaan dhisanno wax ka fiicanaysa jirin maanta waxaan nabad iyo barwaaqo iyo ku haysanaa dalkeeni inaan dhisanno dalkeeni ayaa wax ku gaari karnaa maanta kuwan gabdheena gadanaya waxaan uga hortagi karnaa inaan maanta helno ninkan qadkaa ka xun yaasiin kuma dalbana saaxiib kaamirada kamerada kuma dalbana aan dalkeenu duceyno ilaahay dalkeenu isku soo dhaweeyo waad aragteen baarlamaankeenii aseesta oo la leeyahay briya mooshina xilibaanadii dalka daaficiraha oo dalkeen u xisaabiraha waxay ku leeyihiin mooshina ninka qaadana kuwa way diidan yihiin ilaahay ma waxa sanoo qoray maanta dowladdii kaliya arjada kale inay noocaas haato soo dhow walaalkii macaani assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan kuu salaamaa adiga iyo dadka meesha ku jiraba kolley hadalka iigu dambeeyay haddaba maa soo galay wax iga horreeyay kolley meesha dushana maana akhrinin kugu socdaa ibraahim adoo raali kun badan arkaa badan oo kugu socdaa qofkii barnaamijka aan la socon aniga qofkii soo wacdaa haddan lay arkay moogta waa iska wacaya koos inuu ku jiraan moodaa barnaamijka dhegeysanayn qofkan barnaamijka dhegeysanayn walaalo waqti aanaga lumin please waa iga codsi barnaamijka dhegeyso kokis kor agri in dalkeenii maanta uu sidaas ahaado waa arrin aad iyo aad loogu xumaado
madaxdeeni inay siisato gabdheheni bashkar salaan sare xaji in gabdheheni lagu kufsanayo sacuudi laguna dilayo aad maanta maqlayseen in gabar ila soo xiriirtay wallaahi waxaan aad uga marka waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan karaama saaxiib oo kusoo wacay qadkaa kuusoo qaban waayey atam kismaayo oo kusoo wacay waxaan rabaa marka inaa ummadda soomaaliyeed fariinta aan gaarsiinaya ay tahay war shacaboo waa ujeediin dowladdiiniye war shacabkeena soomaaliyeed oo kaca war bannaanbax ilaa hadda waa fadhidiin ilaa hadda waa baxnin qiyaali a layahay ordaa jiraa lagu leeya waddooyinka dhanaa la xiraya firiya baarlamaana shiraya waddooyinkaa la xiraya madaxa imaanada waddooyinkaa la xiraa ordaa jiraa leeya waddooyinkaa la xiraa waddan aan nabad ahayn ayaa lagu leeya waa lagu ordaya qiyaaliya meesha lagu haya ee ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyne daacada iyo madax daacada in ilaahay nasrina noo soo diro kuwan joogan ilaahay naga kaxay halkii dowladda oranjada kalen kismaayo saaxiib taleefonkaaga ma dhacayo ilo wa kusoo wacaya kaamirada kuma dalbana waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u bayaaniyo ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u bayaaniyo in maanta gabdhaheni sacuudiya carabiya lagu kufsanayo laguna dilaayo dowladdeeniina ay saystaan dhalinyaradeenii ay waddamada qaar ku xiran yihiin tahriibayaan maanta waddankeena waxa ka socda waa qiyaali haddaa inii sheegaya wallaahi billaahi tallaahi been iyo naxli ayaa la isku haystaa been iyo naxli oradaa jiraa lagu leeyahay war ma aragteen sportskeena horyaalkeena cid bini aadan oo daawato maayo banaadir telecom iyo l b b jena dhelay jirt waagii hore wax maanta daawado maleh wax maanta nabada ee dalka ka jira wallaahi oo laisku hadleyn kara maleh haddiiba qofkii maanta magaalada aada uu kusoo tashanayo in la dili doono inuu qarax ku dhimanayo inuu iska horimaad ciidan ku dhimanayo dal noocaasa udhexeynaa waddooyinkii oo xiran waddadii oo maantaon dadkii laga xirayo dadkii qaab walbaa loo riyo waa halkii dowlad madaxweynihi iyo ra-iisul wasaarihi aan rajada kalahayn waay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii rajada aan kalahayn ayaa maanta sidaas farmaajo iyo kheyr waa labadii ugu fiicnaa maanta laisdhahay dalkaana horumari karaan barwaaqadii iyo ciidankii iyo qof walba oo iyaka xataa kor yimaada inay la hadlaan ay yihahdaan soo dhow ku baryanaa dowladdan wax kaa siinanaa mucaaradka iska dhaaf kaale nala shaqee berita daar xilka helay laga rabay maanta inay u isticmaalaan dagaal inay u isticmaalaan mooshin in waddooyinkii ay xirnaadaan in waddooyinkii xirnaadaan in maalin walba qarax u dhaco maantasaan ugu dambeysa laba qaraxa dhacay in waddooyinkii lacelleeya ordaa jiray waddooyinka dadka laga xiraayo war anagu heerkaasi ma gaarin waddamada kale iyadoo aan waddooyinka la xirnayn orodka iska soo maraan baabuurta le laga xiraa bis baabuurta bis aa u jeeda halkaan iyaka gudbaya waddadan birmihan wallah iyaka gudbaya arkay ordayaanadii annaka dhibaataana haysata dhibaataana haysata ilaahay waxaan ka baraynaa in dalkeen u duceeya in madaxdeena maanta marna leeyahay xildhibaanadii kuwii mooshinka waday ay shirayaan kuwii kale ay shirayaan laleeyahay kuwa diidan waxay mooshinka keenayaan ra-iisul wasaarihii kuwaana ay jawaari ka wadaan waxaasan ku jirana waa dulinnimo waxaa inii caddaynaya wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi haddii xildhibaanadan ay ku filgaroobaan mooshinkan jawaari in xukuumadda kheyr mushin laga keenayo ma waxaasa mar ku jirana waxaas baa maalin walba ku jirana maalin walba khilaaf joogtaa iyo mooshin maan ku jirana daasnoway ee waxaan ka codsanaya culummada soomaaliyeed anigu maanta waxaa la hadla waa culummadii aqoonyahanadii iyo shacabka soomaaliyeed war ka cee tashada dadkan dal nooma hayaan beri baasaboro ajaanib haystaan dalka waa ka tegayaani tasha waa ii ayaan daro in gabdhaheni sacuudi carabiya ee caawa lagu kufsanayo in magaalada duurkeeda lagu dilayo lagu qadaamaysanayo waay ayaan darna gabdhihi quruxda badnaa africa ugu quruxda badnaa wallaahi billaahi tallaahi waay ayaan darna ibraahim kaamirada kuma dalbana in maanta madaxdeeni ay seysato waa dhibaato madaxdeeni inay seysato waa dhibaato fariinta aan faraya waxay tahay shacabow kaca shacabow kaca in maalin walba qarax sugtiin waa laga fiican yahay war kaca cid maanta qarax inay ka difaacda jirto wallaahi ma jirto wasiirkii amniga mooshin wadaa wasiirkii amniga iyo xukuumaddii loo xil saaray inay dalkaani dadkan la xisaabtanto mooshinu ku mashquulsan yihin berina haddii mooshinkooda u feelgaroon iyakaa laga keenaya waa ciyaartaa socota marka cid bini aadan oo dan noo haysa ma jirto cid bini aadan oo dan noo haysa ma jirto shacabow aan tashanno madaxweynihii rajada aan ka lahayn waa ninkaas afka macaanaa maantana aamusan wuxuu isku sii magacaabay inuu yahay nabadoon maantana xukuumaddiisii xalin la-ya
waxaan halkaan idin kaga sidi karaa farmaajo oo dhahaya madaxda sare waay khilaafka dowladda dhexdeeda waxa waay madaxda sare hadduu madaxweynaha uusan dhexdhexaad ama madaxdaas uusan xalin karin dhibka waxay jirto waa madaxweynaha isagoo xasan sheekh dhahaya ayaan ahayna mudane madaxweyne farmaajo shalay ninkii codkaas ku hadlayay ma tihid ninkii codkaas maanta ku hadlayay ma jirti waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed oo ka ah in gabdhihiinnii la gadanayo ee laboorkii aadan cadda inuu noqdo in soomaaliya gabdhihii soomaaliya sacuudi lagu kala gato in maalin walba qarax waddooyinka layni dhigo in maalin walba ciidan isdagaalaan in la leeyahay laba ciidan oo beelaha iska soo horjeedo dee waxay isku haystaan dhulala isku haystaan waa noo ayaan darro wallahi billahi tala waa noo ayaan darro waa ayaan darro waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan kaca kakaca dulibaatiina iska kiciya dadkan in dhibaateenahay iyo dhibaatadan jirta xukuumaddii aan maanta ka suganay amni inay caawa ay mooshin ku mashquulsado laba bilood oo qaraxyadii ay dhacayaan oo qaraxyadii ay socdaan waa qaraxyadii ay socdaan waa iyo ayaan darro waa iyo ayaan darro isan abu waa fahmay waana u dirayaa messagea un dirayaa in ay gabadha ethoobiya la xiriirto ay tiraada adreska meesha noo soo dir tankiyo waana kaaga mahad celinaya waana arkay qoraalkaay waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto farinta aan gaarsiinaya ay tahay war shacabow kaca war shacabow kaca pliis waa in baryaa kaca war kaca ee banaanbaxa ee waddooyinka sheerarku guba waxaa fiirsanaysiin waa dulinimo in maanta baarlamaankii dhexdiisa maalin walba cidaa laga keenaya wallaahi billaahi tallaahi khayraa laga keenaya farmaajaa laga keenaya anaa inay caddeynaya haddayna ka hortegin mooshinadan iyo dhibaatadan hadda socda wallaahi billaahi tallaahi waa laga keenaya anaa inay caddeynaya maalin walba qofaa mooshin laga keenaya waddooyinkana waa lain kala xeraya war kaca oo istaaga waddooyinkiina furta mudana madaxweyne bliis iscazil dhaha waddooyinka istaaga waxaba nooma qabaysina iscazil waddooyinka inaan noo furtaa rabnaa amniga qaraxyadana naga qabatidaa rabnaa waxaan rabnaa magaalada muqdisho afar bilood ayaa ciidanka lacag iyo intii loo ballan qaaday ayay afar bilood magaalada wax qaraxa ka dhigin oo waddooyinka ciidamada ay wareegayaan waddooyinka ciidamada wareegayaan wallahi billahi tallah waa dulli waxaan madax maaha waa dulli kulli baasaforo ajaanib wata waran u dhiiba xasan sheekh inuu meesha ka taga maahayn wallahi billahi am very disappoint very disappoint halkii dowladda maanta taageeraya inay noocaas u dhaqmato am very very disappoint waa dowladda keliyaan rajada kalaha waxaan dhahay madaxweyne ciidan dhisaaya ciidanka mushaar siinaya xataa dhihi doona waa in la siiya askari walba afar kun oo dollar xildhibaanka hadduu saddex ku qaato halkii ninoo askariya afar kun oo dollar waa in loo shaqeeya lacagta dalka o dhan in ciidanka la geliyo aan sugay in ciidanka dhaawac waxaan sugaya in magaalada muqdisho keliya oo amni ka dhigi doono ciidan dharcada iyo nabasugid iyo military inti lagu daadiyo in maalin walba magaalada kii hub wataxta laga aruuriyo in qof bini aadan uusan magaalada hub lasoo mari karin ninkii biskoodo watana magaalada lagu qabtaan sugaya maanta ma sugayn in mooshin iyo ciidamo iska soo horjeedo xildhibaanada ay leeyihiin anugu ciidankii waa wadana cid iidiidi kartana male oo nin walba ciidankii dowladdii shaatigii dowladda laysku isticmaalayo waa dulinimo mudana madaxweyne fariinteedana mar walba waa kuu diraa haddaan dalkan iyo dadkan wax u qabeynayn iska tag kheyr allaha ku siiyay waa ku gudubna waqtigii qabiilka waa ku gudubna waqtigii ciidan iyo xabad layskugu faani jiray waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed u baahan yahay xasilooni siyaasadeed dadka in madax loo salaaxo u baahan yahay qof walba oo cilladda dowladda keena in madax loo salaaxo oo loo yaro oo loola fadhiisto madaxweyne yaa ku diiday inaa cabdiraxmaan cabdishakuur inta gurigiisa ku tagta xataa tiraado kaala dowladdaada kamid noqo meesaa ku diiday mudana madaxweyne bliis an bliis haddaa imaqlaso dalkan haddaad waxba qaba karin iska tag iscazil wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi madana madaxweyne waxaa ku socotaa wado fashila oo aan laga soo noqon karin mudana madaxweyne ma rabno maanta adoo madaxweynaha inay amison dalka kaa saarto ma rabno sharaftaadii sumcaddaada adoo ra-iisal wasaaraha waddanka lagaa ceyriyay maantana ma rabno inaan aragno in xalalaynta lagaaga wax diyaarad lagaaga saaro wallaahi iyo billaahi tallaahi qaabkaas ku socdaa waddanka wallaahi haddii aad sharaftaadii sumcaddaada aada ilaalsan oo sharaftii sumcaddii soomaaliya aadan soo celin oo baarlamaanka aada dhexdhexaadin oo aada isku keenin oo shaqadii dalkana dib loo furin ceebtanka weynaa soo socota ceebtanka weynaa soo socota aniga uma baahna jawaari in la rido uma baahna khayre in la rido anigu nabada u baahanay i don't care jawaari iyo khayre i don't care anigu nabad ayaan u baahanay madana madaxweyne mudana madaxweyne nabad ayaan u baahanay dalkuna xasilooniyu kaa raba gabdhaheenii in maalin walba sacuudi lagu kufsado in maalin walba gabdhaheenii iyo dhalinyaradeenii xabsiyo ku jiraan maantana ay haysaystiin waa iyo ayaan daro waa noo ayaan daro in qaraxyada magaalada muqdisho ay ka buuxaan
ودنا مدح ويني فرينتا أن كوفراي وحيتاي إزعزل هذا ذلك ما حبوقه من كريم مدنا مدح ويني إزعزل هذا ذلك ما حبوقه من كريم هدي ذلك أنا هذا حبوقه من كريم إزعزل نبضونا تاي وايد ذلك سيست محيتا مدنا مدح ويني نبضونا تاي وانت حل معنا سيست فرينتا إذا قدم بس أن فراي وحيتاي مدنا مدح ويني هذا ذلك أنا حاسلون السياسة الكوسة دبالي والله بالله تلا يوضحون كوسة هذا رب تدل كان إلا غاتنا شعب الصوماليات ويديدين هذا رب تدل كان إنا قالوا أم قاعد نجلس إنه أو ما أنت إني أنتي قالوا أنت ما دو إذا ما إيدي أرض الله كانوا مرة منه إن الله قبصه دل كان هنا قاعد نجلس مثلا مدح وين هذا دل كحوق بكر الناس كبح بليس وإجا أتسي بليس وإجا أتسي وإجا أتسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.